أنا يا الإمر وين؟ وبلاون أنا الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وحشرف وين وأهبه هذا منبر إن أن كسود وين دمان دتك كسو قيب قال كل كان مهم كأه أو حصية لبسنا جوردي كسو وريكتي مركي أي برلمان كأنصحيين قرشها إيو أجندها حكومة دنقرن وحن سيقارة وقوم هاد علنا نارنتي رئيس الوزراء دالك الصومالية مدنة حمزة عبد البر إنو نقا أجيبي كلان كان كان سوق يبقالي مدنة رئيس الوزراء دي هذا أمهات سنتها سيدوك لو حن سيقارة وقوم هاد علنا نارنتي كسوق يبقالي أشا وككالا سعودك رنتي قيبها كالدواني بولشيدة سيدا iskaashatada qareenada iskaashatada caafimaadka iskaashatada isbitaalada gaarka loo leeyahay baahda waxbarashada dhamaan qaybaha kala duwan ee maxay ahayto bulshada ka kooban tahay idinkana dhamaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayna ajiibtaanka ajiibteen ee kasoo qayb galkiina aad iyo aad u mahadsantiin kulankan ma aha kaliye dib u eegis ku saabsan labadii sano ee la soo dhaafay balse waa fursad muhiim ah oo aan kaga hadli doono horumarka caqabadaha iyo qorshayaasha mustaqbalka ee dalkeena ujeedka kulankan oo aad muhiim u ah runtii waa inaan kool galno wada hadal furan oo wax ku ool ah waxaan kale u joognaa inaan raadino cadeeyno sidoo kale soo jeedeyno talooyin iyo inaan ka shaqeyno sidii aan hore ugu sii wadi lahayn ajendaha qaabeynaya mustaqbalka Soomaaliya madasha minbar oo aad ka warqabtaan waa madal furan mar walba u soo bandhigta maxay ahayto dadweynaha doodo furan si loo maqlo codka dadweynaha iyo si looga jawaabo walwalkooda iyo tabashadooda runtii waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo go'aansaday inuu maxay ahayto qayb ka qaato waajibida iyo u jawaabida dalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan wada hadalkaan uu noqdo mid xal raadinaya diiradana saaraya si wada jir aan ugu xalin karno caqabadaha aan wajahayno ka dowlad ahaan iyo qaran ahaan waxaan kaloo dhiirigelin doonaa su'aalo meer qab ah oo lagu xoojinayo arrimahaas sidoo kale maadaama aan fursad u helnay arrinkan waxaan ka rajaynaynaa kasoo qaybgalayaasha in ay runtii su'aalahooda noqdaan su'aalo ku qoto ma'anshaxa sidoo kale tan kubcinaya garaadka dadka Soomaaliyeed korna u qaadaya madasha maadaama aanan la helin fursadaha noocan mar walba kulankan oo kulan dadweyne furan ah runtii laba maalin ka hor aan shaacinay waxaa soo codsatay dad kor u dhaafay 12,000 oo qof oo Soomaaliyeed idinka nasiib u heesheen waa idinkaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina mar kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada noocan camal in bulshada loo badiyo maadaama ay sida ay wax u rabaan ay aad u badan tahay hashtag jiri doona meeshaan la soo taari doona insha Allah taala waxaan rajaynaynaa in hashtagas ay dadka meeshaan fadhiya iyo dadka kale toona daawanayaan naftirkooda ay tweet gareeyaan waxa ay qabaan iyo sida ay wax u arkaan ugu dambeyntii kulankan waxaan noo xariirin doono agaasimaha Minbar Initiative oo walaalkay Cabdullaahi Axmed Cami waxaan mar kale iyo mar labaad uga mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdibarre ajiibitaanka waxaan rajaynaynaa insha Allah taala inuu noqdo doodan dood wax ku bixisa waxna dhist aadi aad u mahadsantiin salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatuh
سنتين ومع سنتين دوانتين أنت كسوق قبل كشين عاوة حكروا ستة وسقوم هذا علنا برام نستك بودك حمزة عبد البرينا عاوة فرصة إصلاح حسابتن مركي لبسنا كسوق ريت حكومة هذا دان قرن إن هذا هرت مع الشعب الصومالي ستة وسقوم قال يا مدن رئيس الوزراء نحل جو لقيت جوا لبسنا مركي برلمان كالهرجي أجندية حكومة هذا دان قرن هي برنامج كذي لبسنا كذب محاكة قب صومي محانا إصلاح ذهوي ولقيت جابيو ويتهين لنا ماستر شدوب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني مركب كوباد وحان أمهد علينا يا مدشة منبر وحان أمهد علينا يا دمان كسوق القلياش الشرفت له وحان سلام يا قودهان دادك الصوماليات ملك السويجوغان وديان هاري ريسين مركب لنا وصيح الغد ما لا مين عنك بعياد بنيسان وما ستين أدل ما سنتها ورالكي مدلل بس أنا أو أي حكومة دوجرتي وحن سكوت ديني ماشي ودنكو مركز ويا لي أنا كقاعدنا أو أن ملك له وررنا أنجو وليبا لك وسن ظروف أدو كل الدويدين ما أدو دي بدن ودن كو دورشوين حوغا ديرادي او لسوق الخلافه كسو بحي ودن كو ابارو اد علوس اي كجيران اي ددكو قركه وسارين هين معلول نبت جليده او ان فعنين علاقات كان لالهنا هيدونيدا او ان حوغا فتور اما عاجز اما دال غلي انت حسب ايدو جرتو ايان ايان نمد مركا وحان سلاهي وان سو كوبيا انتدكشن هذه سؤالها تفاصيل كو من دونا لكن وحان اسكو دايني مركا كوباد ان وخي اوو درنا او ها ددكا ان لبدبهديو معلول لبدبهديو ان كبدبهديني ايان اسكو دايني وحان سميناي هيئدو ارنتا وخل سارن ددك سوماليد بان لا تشني ددال بدن بان غلاي عالم كنو نو كالمي وانا لبدبهديي شعب كان معلول وا لبدبهديي مرخاتب لا غودي هي وحن طبعا برلمانك وسؤال صحيح لحتر أو أي حكومة هرجيسي وحوجه رئي أمنية مركا شقاء موقتة أيام رنتي لقبتي نقالها يدبها بين تنقالها يهنان كي دين عفنتها أيضا شق وحفي عن لقبتي أو لبس أنا مركي لقول إيرريو ladihi karo waa wax wanaagsan arinta siyaasadda iyo dalka isku wadidiisa iyo dib u eegista dastuurka iyo wada shaqeynta hay'adaha dastuuriga ee dawladda ayadana wax wanaagsan ayaa laga qabtay arinta cilaaqaadka iyo arimaha dibadda ayadana تلابوين موقضاء أو أي دي كميديهين إنان إيست أفريكا كوميونيتي كبيرني إنان أن مانتا أن دحفدنو أن أدونك هدي لاهي لهذا السنة كان مركو شاني لاتنك بلاوانا يا إنو دادك فقارها كتالي إنان كامل نقونا إنو أو أن سكوريت كانسل كدحفدنو يعني علاقات كينو أدو ونكسيهين أو أن أجريمنتس أدو فربضانات كقران يسو إنان دوري دلق اللي إن كبدن كنتن إيو تدبو هشيس أيان دولة دالة قللي وعالمية مركا وحيكو تسنيسا إن آن عالم كانا أن سيو ناكسن أن سووسي أن سووفي عنهاي أريمها بلوشادة وحلطها من كانا كقبانناي حديتهاي وحبرشادة حديتهاي عافيماتكو يقوى وينهين إن آن ستوركي ويناي كايتك الدودة أن سميني إن آن بنجي ديقة أن سميني إن آن بقول هيلث سنتر inaan sameeyney oo u badan meelahi laga xoreeyay shayaatinta marka marka la isku soo duubo dalka waan isku dayney inaan transform gareyno oo aan ka baxno igu sinta siyaasada igu sinta oo aan gaano siyaasad aan igu sinahay laakiin meel fiican gee ah marka waxaan ku dadaaleynaa oo aan goosanay inaan dalka dadka inaan talada ku celinno
oo ay intan iyo inta la midka ah in ay ayaguna madax noqdaan markay doonaan cid ay rabaan ay doortaan halkaas ayaan wadanka u sii wadnaa waxaan wadnaa qorshe aan isleenahay shan sano hadii la helo oo soo socota wadanku ku socon doonaa transformation oo aan rabno inaan dalkan kaga bedelo wax badan dhaqaalaha arrimaha bulshada arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda intaba iyo inaan aan wadanka aan kaga bedelo oo hore u dhaqaajino markaan isku soo duuduubo waxaan filayaa labadii sano tafaasiisha malaha ku iman doonta laakiin meeshi aan joognay ma joogno meel aad uga wanaagsan ayaan taaganahay maasanta mudan raisul wasaaraha maasantahay waxaan toos ugu gudbayaa tafaasiisha markan haddaan siyaasadda ku hormarno golayaasha baarlamaanka waxay meel mariyeen afar cutub oo ka tirsan dastuurka gumeelgaarka kuwaasoo taabanaya arrimaha masiiriya sida hanaanka doorashooyinka awood qaybsiga sida mar dhaweedna aad sheegaysay waxaa tiri waxaan diidanahay arrimaha dadka soomaaliyeed inaan dhaafino igu sinta balse waxaa jira inay doodo badan ay ka dhasheen sidaad la socotid mucaarad iyo dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen inay dastuurka kii hore uun ay uli taagan yihiin midkan cusub iyo isbedeladan ay qayb ka ahayn hadaf furidaad waxaad ku furtay inaad marka imaaneysay laga yimid laba sano oo doorashooyin adag ah dadka Soomaalida ka yimaadeen marka hadday mucaaradkina ay halka ka taagan yihiin dowladii Puntland oo xubin muhiim ka ahna Soomaaliya ay halka ka taagan tahay labadii sano kale meenan ku muuqan ee hadda taabanaysi waxaad isku dartay arinta dib u eegista constitution-ka ee socota dabcan constitution-ka dib u eegistiisa iyo doorashada isku dartay marka hadaan u imaado tan hore oo dastuurka de dib u eegistiisa muddo dheer bay soo socotay oo 10 sano muddadaas dheer ay soo socotayna waxa la awoodi karay in laba bilood constitution-ka lagu dhameeyo laakiin waxa horyaalay arrimo adag oo contentious issues leeyahay oo u baahan in go'aan siyaasadeed laga wada qaato siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ka qaataan gaar ahaan madaxda dawladda dhexe ee fulinta ay horkacayso iyo madaxda dawladda federaalka arintaas aad bay u adkayd way dibadnayd wixii inta badan hortaagnay ayay ahaayeen dastuurka aanu dadka soo shaqayn jiraan kamid ahay marka anaga oo ka duuleyna khibradaas aanu leenahay iyo dibka jira ee dastuurka si loo dhaqaajiyo in heshiiska la gaaro ayaa waxaan ku dadaalay inaan active gareyno oo aan si weyn uga shaqeyno madashii wada tashay qaran NCC hadda labadii sano joognay up to now 9 kulan ayay yeelatay kulamadii hore dhowr kulan oo ah dabcan waa loo dhamaa Puntland kama maqneyn waxaan gaadnay marka heshiisyo culculus oo ay ka mid tahay qaab dhismeedka hay'adaha amniga dabcan Puntland way joogtay heshiiskaasna qayb buu ka ahaa madaxweynaha Puntland waxaan gaadnay hannaanka garsoorka iyo cadaalad dalka waxaan heshiiska gaadnay hannaanka awoodaha laamaha dawladda waxaan ama federaaleynta awoodaha laamaha dawladda waxaan heshiiska gaarnay federaaleynta nidaamka maaliyadda dalka waxaanan asagana aan heshiiska gaarnay nidaamka doorashada ee dalka annagu heshiis baan ka gaarnay laakiin waxa iska leh constitution ka dib u eegistiisa finally waxa ka gaarisiisa shacabka Soomaaliyeed waxaana ku matalaya golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa ku matalaya dabcan ayagaanu gudbinay waxay la tashadeen dadweynaha iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada iyo cid walbaba waa u gudbiyeen taladaas markii ay soo dhameysteenna ayaga ayaa akhiiran jeexay ama ogolaaday hawshaas amendments farabadan ku sameeyay qaybo kamida gaar ahaan qayb siyaasadda maxaan ku dhaca cutubka afraad marka shan cutub ayaa hadda ansaxay oo maxaan ku dhahaa dastuurka ka dhaqaaqay oo dabcan arrimaha siyaasadda
markii la soo xaliyay istahlanaatay in baarlamaanku ay hor ugu sii socdaan. Arrinta doorashada waad ogtahay waa run labadii waasaan sheegay inagoo waad ogeydeen doorashadii ugu dambeysay wixii inagu dhacay waad ogeydeen. Anagu waxaan isniri laba arrimoodba in laga dadaalo waa muhiim markaan nimidba. Kow, in laga dadaalo oo ina dhicin in dib loogu noqdo jidkii adkaa iyo doorashadii dadka uu hebel hebel soo qoranayay oo aan sanadka ilaahay nagaga soo samata bixiyeysi yani ya allahu oo waddanku uu khatar ku galay oo cid waliba ay og tahay. Taas waa qodob inayna dib ugu noqon. Qodobka labaad asagana waxa weeye waxaanu niriyaysan dhicin sidii dhacday markay sagaal bilood hartay inaan dhahno haddaan doorasho aadayna. Anagu marka waxaan bilownay sanadii ugu horreysayba inaan dhahno waddanku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod ah, waana inaan hadda ka shaqeynaa. Shaqadaas marka waan ku dhaqaaqnay, waanan samaynay annaga ka xukuumad ahaana shuruucdeedii iyo siyaasadeedii iyo constitution-keedii wixii uga baahnayd kulli waa naga dhammaadeen baarlamaanka inay horyaalaan. Waxaan rajaynayaa inay baarlamaanku ay mariyaan si ay dadkeennu fursad ugu helaan iyada oo weliba ay laba sano sii dhiman tahay inay ay dadku u diyaar garoobaan. Ma aha keliya doorashada heer federaal ah, kuwa dowlad goboleedyadana in lagu bilaabo oo dadku ay qofka madaxda u noqonaya qofka Soomaaligii uu noqdo qof uu asagu doortay ee uusan noqon qof qofu soo qoray ama dusha laga keenay. Intii hore way nagaga filan tahay. Marka taasna middaas oo soconaa Puntland, yes Puntland way maqan tahay, laakiin Puntland way maqan tahay marka saas loo yidhaahdo. Macnaha waxaan ka wadaa hoggaanka Puntland baa maqan. Qayb waa nala joogay saan sheegay oo markaan ka shaqeynayna hanaanka maxaan ku dhahaa qaab dhismeedka amniga waa joogay madaxweynaha. Markaan garsoorkii cadaaladda ka shaqeynayna waa joogay, laakiin intii dambe madaxweynuhu nooma imaan. Waxaan marka aniga aaminsanahay Puntland markaan ka hadlayno kama hadlayno maxaa what's the problem. Horta marka koowaad arrin laba arrimood baa loo kala qaadayaa. Puntland waa state dhismay dowladda federaalka ka hor, waa state ka qayb qaatay dhismaha dowladda federaalka. Markay sidaas tahay, marka baybigii yaraa inuu soo koro oo uu asagii yidhaahdo anaa iminka wax hogaaminayaay, dabeeciyan waa arrin u baahan in la iswaafajiyo. Arrintaas dowladda federaalka kamay soo qabsan Puntland oo keliya. Arrintaas waa maasantiin. Arrintaas waxaan rabaa, arrintaas dowladda federaalka Puntland keliya kamay qabsan. Waxay hor fadhiyaa civil society ka qabsatay fudayga weynaa Soomaa, dowladdu way yarayd. Markay isdaba marmariyeen anigu civil society ka tirsanaa, isdaba marmarkii wayna dhiftay. Markii private-ka business-ka iyo tacliimta iyo wax walba private dabcan iyo state-ki dowladda, markii dowladda federaalka isdaba markooda, markii hore zero bay ahayd kuwaas sareeyay, markii dowladdu ay soo kacayso waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin in laysla socodsiiyo. Way dhacday, waa lasla socodsiiyay. Marka arrintaas waa arrin iska dabiiciya oo aan dhib badnayn oo iska caadiya inay Puntland ay mar walba ay questions qabto oo ay dhahdo xoogaa ma aragtay anagu anigi weyneyn. Taas waa iska caadi. Taa waa la xalin karaa dhibkeeda. Waana arrin jirta, waana arrin u baahan in si caqliyeysan oo run sheeg adeh oo Soomaalidu korkay wax ka tataabataa caadi ah in la isugu tago. Taas waa qodob. Arrinta kale laakiin hadda jirta ee dowladdan, xukuumaddan iyo Puntland kala haysata ma aha arrin la xiriirta dowladda federaalka, ma aha arrin la xiriirta shacabka Puntland ee sharafta leh iyo hay-adahooda in badan oo kamid a dastuuriga, ma aha cid kale la xiriirta. Waa arrin ku wareegsan hal qof. Arrintaas marka halkaas qof
had ay ku xiran tahay Puntland iyo dawladda federaalka wax u dhaxeeya inuu yiraahdo way dhamaatay iyo wayna dhamaanin iyo wayna inuu yiraahdo wal is khilaafsan yahay mas khilaafsana la isma khilaafsana in la yiraahdo inta aan bay ku egtahay waxaanan filaya mararka qaar kood saad statements ka qaar kood aad ugu wareereyso ayaa hadaad maxaa u dhaxeeya Puntland iyo dawladda federaalka maqtay hada la jooga hadaad hadaad isweydiisana aad mararka qaar kood dadku confusion ugu qaadeen ugu wareerayaan for example dawladda waxaad maqashay oo kulliin wada maqasheen cunaqabteynta hubka yaan laqa cunaqabteynta sorry cunaqabteynta deynta yaan laafin dalka yaan deynta laga afin salaam maqal okay cunaqabteynta hubka yaan laqaan salaam maqal dawlad goboleedyo kale ma jiraan salaam maqal samabaa samana iskale okay dawladda federaalkii ma aqoonsanin madaxweynihii hore rajiimkii hore Soomaadan maqal Ethiopia dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed bay rabtaa waxba kama jiraan Soomaadan maqal marka taa fahamtaana tan kale fahmisan aan smaqalno rajul jaro wa maasantay si fiican oo dheer ayaa arinta dastuurka iyo election kaba u dul istaagtay waxa tiri butlan wa in hadan yaraacay su'aal raacisataas in steedida kale oo imika ku jira baby steps ki ay dawladda federaalka markoo ku jirtay iyaga naftooda June waxa ahayd in doorashooyinka qabtaan November-na in doorasho la galo dadkan dhalinyaradan waxa tiri sanadkan waa sanadkiini qof dambow maxaa ahayd nii cubtamay idii kama jiro marka June maadaama la dhaafay November-na hadda ay nahayso adan waxaan garanayaa reer Muqdisho tahay waqtiga uu adka Muqdisho idil waa ku soo nooleed dagaalada idil waa joogtay arday ba ka ahayd waa ku soo kortay dadkan reer Muqdisho xamuun bay waxay u qabaan iyaga naftooda inay doorasho dawladdu halkan ay degan tahay oo awooddoodu way haysataa marka sidee la isku qabadsiinayaa waqtiga doorashada deegaanada hoose dawladda hoosana in la dhaafay doorasho waa maan waan noo socdo marka dadka alinta sida ugu qancaan oo hamuunta u qabtay in codkooda ku soo baxaan taa hadda dul istaagtid waxaan ogahay inayna horta duruuf muayana dalkeenu inuu ku nool yahay waa ognahay oo duruuf amni duruuf dhaqaale intaba leh ayaan ku noolahay haddaan niri war dadka Soomaaliyeed mar dambe one man one person one vote election isbuu baahan yihiin oo baahna siyaabihii isma joojo qiskaha oo baahna haddaan niri mar waxa noo soo baxday dhowr arimood ku waxaan noo soo baxday horta dal baynu nahay hal dal ah ayaa nahay dalal badan iyo dawlado maniin fara badan waxa jirtay marka culaysiyo ka imanayay mar fara badan marar fara badan ka imanayay dhinaca doorashooyinka waxaan isku daynay anagu inaan horta doorashooyinka midayno dowlad goboleedyada yaan dalko dhan baan rabnaa in dhawaan u midoobo laakiin waxaan dhahnay horta bal one step forward horta aan hadda ku bilowno in dowlad goboleedyada doorashooyinkooda la mideeyo midayntaas dalka ee doorashooyinkooda la mideeyay waxa ku xiga talaabada ku xigta inay tahay inaan dhahno war noocii hore ee nin waliba wuxuu rabaa iska soo qoranayay ka daaya dadka lagu celiyo awoode aan dadka aan siin awooda tabaan waxaan isku taalac naasilinay oo consensus ah oo aan dhahnay waxa waaye laba arrimood ba anagoo mid siyaasadeed iyo mid amni oo ah dagaalkii aan ku jirnay oo aan kula jirnay khawaarijta yaani hadaan ku mashquula doorashooyin waxaan galeynaa arin adag baa inagu dhacaysa isku mana karno marka saa darteed doorashooyinkana hala mideeyo hala la hakiyo oo wax ogaa fursad aan siino inaan dagaalka ka soo jeedsanayno oo aan nimanka ka soo jeedsanayno la dagaalankooda marka halkiin bay haddana naga taagan tahay waxaan leenahay dabcan waxaan uga mahadcelinayaa madaxda dawlad goboleedyadu inay naga aqbaleen
oo ay in badan ayaguna hadleen sheegeen ee baarlamaanadooda u sheegeen ee meeshii ka yimaadeen iyo deegaanadii ay madaxda ka hayna u sheegeen oo ay dhahaan anaga ma rabno in aan anagu wax iska soo qorqorane waxaan rabnaa in aan doorasho galo waan maqleysteen marka tiiban hadana anagu aan ku taaganahay waxaan ku taaganahay ee doorashadaas inay dhacdo oo ay dadku ay doorasho galaan waxa soo haray maxay tahay muxuu yahay bedelka soo haray bedelka soo haray dad waa in aan dhahno nin walba dowlad galay joogo adigu isa soo dooro soo saxna saasma macnaha waxa way constitutionally dadka qaar waxay dhahayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee federaalku waa inay doorasho sameeyaan constitution ku saasma sheegay shaqo kuma laha wasaaradu constitutionadooda ayaa sida imika yihiin ayaa lagu dooranaya marka hadii uu constitutionkiisa haysto hadii uu madaxweynahaas uu aagiisa u haysto hadaa u xirta aagood ahdo hawshaadi hada iska wada way sahlan tahay bari asagiba sidii caadiga meeshii soo baxay annana waxaan doonaynay inay dadku iyaguba aan isla qaadanay inaan taakadeyno oo dadkeenu ay iyagu qofkay rabaan ay doortaan marka wali tii baan ku taaganahay waxaan isla gaadnay oo xukuumadda lagu encourage gareey meetingkii ugu dambeeyay inay dhameyso ay adapt gareeyso waxa la wixii shuruuc ah ay loo baahnaa oo aha sharciiga gudiga doorashooyinka oo aan isku darnay dabcan oo la isku daray oo hadda gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha hal gudi isla yihiin actigaas waan sameeynay sharciyada doorashooyinka asagana waan sameeynay waan pass gareynay hadda xukuumadda nahay iyo sharciyada xisaabta siyaasadda oo asagana aan pass gareynay hadda nahay xukuumadda oo hadaba saddexooduba ay baarlamaanka la yeelan anaga marka waxaan filaynaa in baarlamaankuna uu asixiyo kadibna ahzaab la sameysto oo dadku ay isu imaadaan oo wax la isugu daro oo dadkii beelaha ahaa ee kala duwanaa ee shidadii waxaan ween ku jiray dadku inay siyaasad isugu yimaadaan oo wax isku yeeshaan oo ahzaab noqdaan waa qodob in dadka codka la weydiisto oo dadka Soomaaliyeed ayagu ay codka bixiyaan oo qofkay rabaan ayagu doortaan taasna waxa weeye oo dadka awoodooda loo celiyana idana waa qodobka kale marka waxaan filayaa wax la isku khilaafo meesha ma yalaan dadku shaki bay qabaan waxay yiraahdaan waxaan ma soconaya annagu waxaan leenahay committee ku nahay inuu soconay uu socon kara diyaar baan u nahay inuu socdo waana socodsiineyna marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed soo jeedinaya inay taageeraan nagalana shaqeeyaan inaan awood ayagu soo celino oo ugu horeeyaan kuwa caasimada degan awood in loo celiyo ay mayorkooda doortaan ay gudoomiyahooda doortaan oo ay ayagu xuquuqooda sameeyaan waxaan ka shaqeynaynaa waamidaas maxsanad reesul wasaare waxa gudbeynaa marka taas oo waxaan gudbeynaa reesul wasaare waxa jirtay inuu jiro sida aan ku hayno statistikada u dambeysay xukuumadda soo saartay inuu koror dhaqaale jiro sidaas oo ay tahay waxa jira dawladda waxa kale soo rogtay canshuuro oo ugu horeeyaan canshuuraha iibka markii soo rogtay canshuuraha waxaa soo baxay dhawaaqyo kala duwan oo canshuuraha ka imanayay iyo dad badan oo isla markaa ka cabanayay dhaqaale xumi inay soo wajahayso ay ugu horeeyaan ganacsatadu ka cabanayaan canshuurahaas dadba waxay markii leeyihiin canshuuraha markii hore waxay ahayd inay soo raacayaan shuruucdii baarlamaanka ay soo mariyeen baarlamaanka ay soo maran kadibna la soo rogo marka ma tahay steps saxda ah in loo qaado canshuuraha ma qaadeen tilaabooyin ganacsatada naftooda ka rogaysa culayska ay ka sheegeen canshuurta horta arrimaha sharcigu horaa loo mariyay budgetkii bay ku jirtay PFM ku jirtaa eeda sharciga iska leh see loo marinayaa budgetkii ku jirtay baarlamaanka faray wasaaradda maaliyadda in arintaas maxaan ku dhahaa talabadaas la qaado madaxweynaha siixay yani sharciga waa soo dhameystirmay wax sharciyad ah oo ka dhiman ma jirto canshuurta taas waa qodobka labaad waxaan ka soo horjeedaa erayga oranaya ganacsata canshuur diidan may diidan canshuur ma bay diidan ganacsadeen canshuur ma arkin aniga qof ganacsada oo la canshuur bixin maayo ma arkin laakiin culaysyo kale sheegteen oo aan canshuurta dawladda ahayn miday diideen taas weeye miday ka cabaadeen taas weeye wax soo jireen ah oo sii jiri jiray oo iyo wax hadda ku biiray
oo aan ahayn oo aan wasaaradda maaliyaddu aynan qaadin oo siyaabo kale ee dadku culaysay ay uga tirsadeen ma ganacsatadeenu ayay ka calaaleen marka laakiin anshuurta ma diidin hal sano laga soo shaqeynayay walaa soo fariistay walaa soo tashtay waligood anshuur ma diidin ee ganacsatadeen anshuurta iibkana kulligiin waa wada ogtihiin dunida meesha ugu meel inaga hooseysa ma aragteen ma garanay meel inaga hooseysa waa kulligiin wada aqoon yahayna meesha fadhiya way wada ogihiin ee anshuurta meesha tahay meesha ugu yar ee dadkeenu ay la isiri way bixin karaan ayaa laga dhigay oo laga sameeyay ee tala dheerna waa laga gaaray ayaguna way diyaarsanaayeen waxa ay diideen ee intaan baahayd hadii ay ahaayeen dhalinyaradii bajaajleyda ee ayaguna ka sheegtay iyo hadii ay ahayd ganacsatada dekedda wax uga soo degan labadaba culaysay sheegteen labadaba immediately waa ka xalinay waxaan u maleynayaa xal inaad aragteen qaraaradii iyo wixii aan kaga xalinay tigoo bajaajleydana way kasii horreysay oo ayagana waa ka xalinay marka wax dhiba meesha kama taagno waqtiga su'aalaha waa furi doonaa nidaamkan ku raacina marka waqtiga ku timaada ku siinina ra'iisul wasaare waxaa jirto ha wala soo xareen karaa waxaa usanayaa in la soo xareeyo gabadha saaxiibkeedii walaal ay asmaqalna markii asmaqalna ra'iisul wasaare sida arkiisii dhalintii caaw halkan fadhida marka waa luqadii ciyaalka xafada xitaa ku la hadlayaan hal soo daay marka ra'iisul wasaare ka gudbeyna waxa isbuucii waxaan u gudbeyna ra'iisul wasaare arimaha amniga sida markii dhawayd sheegaysay waxa tiri inta ugu horeysa waxaan ku mashquulnay dagaalkii aan kula jirnay kooxda al-shabaab ra'iisul wasaare muddo hadda dagaalkaasi halka uu ku dambeeyey macnaha waxaa la qaaday deegaano fara badan ayaa dowladda ay xoraysay sidaa ognahay deegaamo badan oo dadka soomaaliyeed muddadii kala xirxirnaa ayaa la bartay degmooyin badan ay dadka barteen tuulooyin badan oo weynaaday dadku barteen balse mar qura dhaqaaqii iyo ciidanka xoogga ku jireen wuu joogsaday maxaa u sababa arrinta amni aad baa u mahadsantahay arrinta amniga waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed la wadaago waxa la yidhaahdo facts and figures waxyaabaha badan baa laiska sheegsheegaa ciidamada qalabka sileed soomaaliyeed waxay qaadeen 978 howlgal bay qaadeen waxay xoreeyeen 215 goobood oo isugu jira degmooyin tuulooyin iyo meelo muhiim u ah shacabka soomaaliyeed oo ay nimankii ay joogeen ayay xoreeyeen waxay dileen in ka badan 5,000 oo khawaarij ah ayay dileen dagaalku wuxuu aan anagu dagaalkan qaadnay wuxuu ka koobnaa dagaal saddex triangle ama saddex xagal ah oo mid military ah oo kaasaan idin sheegay ah iyo mid maaliyadda dhinaca maaliyadda lagaga qaaday oo laga curyaaminayay iyo mid fikriya marka kaasi waa kii dhinaca military midka maaliyadda waxaanu aada ogeydeen nimankaasi accounts bay iska furnaayeen 722 account ayaa laga xiray waxaa laga xiray iyagana 1,501 mobile oo ay lacagaha ku dirsan jireenna waa laga xiray waxaan curyaaminay dhaqaalahooda 40% ayaa dhaqaalahooda curyaamay taasna waa dhinaca maaliyadda dhinaca fikirka waxaad ogeydeen nimankan fikirkooda iyo sunta ay leeyihiin baraha bulshada ay marsadaan 10,231 bar internet oo ay wax marsan jireen aan ka xidhnay waa nimanka ka xidhnay
وحان سويرني علماء الصوماليات أو تيار كستله أيان سويرني وحان هردقني نمن كاس يدب كذا علماء الصوماليات وحاي صوصارن يقوم بديسن فتوى أي شعب كصوماليات وش يجيان إن يهين خوارج أين واجب تهي إن لا لدق علماء أضلك الجحري مرك فكر كينا تحس إنه أنك أيان ولا لدق على ناي نتيجة على تي مرك مرك أنت على السمي نتيجة على تي نتيجة على تي وحوي كو وحا كنت ضاب قل لحدن إيه سجال كم ذا أيجا أي استودي بحرت مركو بعد وحا هاصل على قرحي دي أي سمين جيران أي بقولالك قف كل من جيران بقول كيف تضوات نسدح وحا هاصل على assassination kay sameen jireen iyo duulaanka qaad jireen iyo dhibaatooyinka ay sameen jireen boqolkiiba oo kale oo qaraxyada ahayn boqolkiiba 39 ayaa hoos u dhacay waxay ciidamadeenu dabcan ay la wareegeen 700 oo askari 700,000 oo askari afwan 700,000 oo askari oo atmisa meesha ay ka baxeen oo ah 22 fariisin iyo 4 qaybood oo ay kula hayeen saldhigyo تضبط كون أسكري بحضي إذا ما ذن أيام بدلي. وحان حسوسنا يا سنة كيهورة. سنة كيهورة ما هلا بس سنة كهر هل كان سويس تاجي يدو شعب صوماليات أو فربضن واللي بدأ عن سكشها مع ذا هين أي أنا هل كان كوكلني. وحان وش جاي إن أنا كفر حسنين إن أمني جاي أسقو أسكري أجنبي. وحانو يستاغي إنان كفان عاوة إن أي إواردين يان أما أي أمني يستاغي يان ولل إيا قبل الصومالية مهنسانة رجل زاري وحان دونينا إنان تنسو آشان كسور لما إنا دانك ييغا وحيكو سابسنتا هاي أرنتا MOU دا أي وضا صحيحين سومالي لان إيتوبية وحجر أسبوعي هرو أنكر وحكر عوض هذا الله ودحي دولة ديدا إيطوبيا أو جروذين كه دولة تركي كاسو كسر لما هذه إن مرصد حاد هذانا لسقي مادو مقولته هاي إن إيطوبيا أي شيء شديدي إيه وهذا الله ذن أي تهاي إن يتسمي إن اللي هني كلي إيدونس إن وقت نجا دتك سومالي دي دولة سومالي تكلم سؤالشن وحاي راعسة مدن رجل زاري أرنتا نحتالك وها أرنتا وحويا و أرنت سوماليلان سوماليلان أرنت هذه ما مولدي ودك إسكت لقصوا بلا مركي 91 كلا هذا حل لما هذا لقى مكانين مركم ما أمسيتها إن أرنت أم يودا أي تهاي أرين جذرية أين لنعة بس أرنت دادع هذه إن تهاي إن أرنت سوماليلان الحلية أرنت إثيوبيا دمع جرعة إثيوبيا نصيب دره النجوى حندوريني أي دولة الصومالية ديار واحد هذا أي ديار وتهاي إن جبل كان ودباتوين فربنا هيستين ونقول هاي ساوث سودان بروبلم كتيرة سودان بروبلم كتيرة يمن أو ينقولوا درس كنا بروبلم كتيرة إن نجا إيو وحى إن هيستي إيو أرجع سيدا يدبعت هذا إنه وهاي سو قبل كان سيدي سبا قبل فلكتشويشن كشراء أو أند جنين ما داموا هاي وحنا أنا ورنتي أدو جعلين إن أن النجا يدولة ده درس كه إن أنا كولا نولا أنا هب أنا إسككاشن نو دينا عكلا فائدة سجا يكلا جناح سجا يدقالها إن أنا كولا شقي سنو وأن كلا فائدة سنو أمني جنا أن كولا شقي سنو أن أن كولا شقي نون أمني كولا سجنو هوغانكا إثيوبيا ama رئيس الوزراء إثيوبيا runtii oo dhibaato badan ka haysta dalkiisa gudhiisa mushkilad aad u muuqata inuu nagu soo raray mushkiladii oo dhinaca Soomaaliya isaga soo raray ayuu si cad wuxuu u sheegay inuu de inay bad Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed oo aan xaq u lahayn inuu siiyo inuu siin karo oo ay heshiis kula galeen ama MOU ay kula galeen arintaas waxaad ogtihiin markii MOU gaas la saxiixay kor maalin uu kor dowlad Soomaaliyeed madaxweynaha dalka Soomaaliya madaxweynaha Sheikh Maxamuud iyo Muuse Biixi waxay wada joogeen Djibouti
وحانا دب وضع بلوني وضع هذا الكي سيان ور عليهن فاينالي اوقن انه اني مدن مدي الصوماليين قيب كنغدان وحا اي تبنيانا لو حلي نسيب درو نيكي هلكاس كبخاي وحانو لا مقلي ارينتاس دبكا ام رياداس ايثيوبيا دولة الصومالية دوادوكتهين وان دي اي اي قرار ادك سوصارت حكومة دو سي مري بارلمانكا سي مري مدحوينو انو سيحو ارنتاسين انو وحبك ترين لديدي شعبك الصومالية باد ديدي وحا دادك ديدي كاميدا دادك ريبرعو دادك ريهرقيسا دادك ريبربرا دادك محانكو دا ريبورا ما رمانتود ويكا كعين وي ديدين ارنتاسي صومالينا ما اقبرايسو أنا قد وحنو قالناي تلابوين أدق أو دبلوماسيات بنقادناي إثيوبيا بنان عدل أرنتي عالم كسو يستاجني واحد باللابين إنه مر بالدولة أيق آذان كان يآذان وأقول تجني أن وكوض هذا لي وصوت شنين عبدهن وحي آذان قطر وحي آذان محاكم لها إن السعودي وحي آذان تركيا هذا أقول دمستي تركيا بيتجن ودكتين وهذا الكي تركي وحي نقعد صدق إن أنا مكاس أو أيق عد صدق إن أنا نقول لكل النود قفكو هدو مرض هذا كوق بصدق ولا جرب حبل يدي بل إن أنا وتعسكو ضينو إنه كجرب حنو نمكي نمكاس مركا وحي سويس تاجين وحن صورت جلهين أو دكت سوماليد أنا عنمين أو دولة سوماليد أنا عنمين أو abayalkeen aanu cunamin aw yalkeen aanu cunamin anagana aanu cunamin kuwan aan dalay iyo kuway si dhaleenayna yeelin oo ah waxa waa wixii MOU ku yaalay inay ku dhagaan oo idhaan maxaan ku dhahaa anagu hano loo sharciyay mar walba anagu waxaan leenahay waana meeshaas misleading fara badan ay ka sameeyaan waliba dad fara badan oo siyaasiina oo u badan walaalheena dawladda ma Somaliland annagu waxaan dhahnaa mar walba war annagu badan dheerarka badan baan leenahay ilaahay baan siiyay dawladda Ethiopiana waa landlocked dad aan bad lahayn oo 120 milyan oo meeshan fadhiyo way tayib waxaan ogol lahayn in kala faa'iideysano annaga dekedahayaga inay wax uga soo dagaan inay adeegsadaan diyaar baan u nahay siday Uganda u adeegsato Mombasa ayaguna imikaba ay barbaro u adeegsadaan oo Djibouti u adeegsadaan waxaan rabnaa inay dekedaha ay adeegsadaan laakiin adeegsigaasi ay adeegsanayaan ay wax uga soo dagayaan waa inay waafaqsan tahay habka caalamiga ah ee lagu kala gacsado ee wadamada aan badalahayn aan badaha lahayn loolo dhil gareeyo taas kaliya aan ogolnahay marka niman baa waxay yiraahdaan waxay rabaan oo kaliya inay naga kacsadaano idinka anaga saxiixayna adigu hoos saxiixina maya anagu badeena in la askareeyo oo ay military deegaanna ma ogolin in la kireeyo oo dhulkeena la kireystana ma ogolin in nin heshiis lagu la galo kalaana ma ogolin waxaan ogol lahayd kaliya waxa weey ganacsi sharci ah oo sida adduunka oo kala ah oo sida Uganda ay ula ganacsatan ku sheegay 16 gobol ee dawladooda Afrika ee lahayn badaha say bada u raadsadaan daladaha wadamada badaha ay ula ganacsadaan in loo gacsadaan ogol leh laakiin si ah ana haya maanta waan ka tabaroonahay ama waad khilaafsan tihiin oo kanan ka faa'iideysanaya waxa ma aqbalin wadankan kama ogolaanayno nidaamkii Andalus iyo mamalikti midba mar u siibaye dadka u siinaye oo ay reer Yurub siinaye u siinay kama aqbalan laga ma aqbalay shacabka Soomaalina kama yeelaya midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo gobnimadooda iyo waa lama taabtaan intaas aan ku taaganahay mana yeelayno mana aqbalayno waliina anuu waxaan rabnaa inay si nabad ah nimankaas Andris kanahay inaan ku heshiino waxaan rabnaa anagu waxba kama haysanay ayaga dulmi wada dulmiga inay joojiyaan oo deedna aan Andris wanaag iyo nabad iyo inaan dhaqaalaheena u kubco oo kala faa'iideysano oo ayagana waxba ku fiicayna anagu waxaan ku fiicanahay aan kala faa'iideysanay aan ugu yeerina intaas rabnaa Rajul Zare su'aalaha aniga is dhaafsanayna wada hadalkayga
intaanan waa gudbaya inaan su'aalaha u furo publica marka inaan gacmaha dajisaa marka waxaan rabaa sida su'aalaha u dhacayaan inaan nee sheego waxaan doonayaa su'aasha qofka aan aniga siiyo qofkaas aan nee qaaday marka cadaaladeeda caaw ku qaad waxaan rabaa marka idinku tartiib u fadhiya qofka ana arkayo meel yar aan wada fadhina qofka aniga u tilmaaman siinaya macruuf وحسيني سام تهليل إيك ليست ليست مايا مايا بسم الله الرحمن الرحيم وغري وحا السلام عليكم وزارها وحانا نقوم هاد علينا سيدة وقوم هاد علينا با من بار وقتك استقالك ايو وقناشا وقلادين وطاك صور نحفل السؤالين لو يدي هاد وزار وحا ربعينا سؤاله عن ايقو سدح كوبين هل سؤال كسو اكاديقو هاد دي اللي يرهدو een markuu horeeyso waxa raba su'aasha la xiriirta arimahan ashuuraha oo aad moodid sida sheegtay ashuuruhu dadku ma diidana laakiin nidaamka lagu qaadayo oo aad u qaldan ayay dadku xeer boodaa inay aad u diidan yihiin sida in shirkada aanan tartan la gelsiin oo aan meel loo marin in inta la siiyay ay iyagu qaadayaan ashuurtii si doonaan ay u qaadayaan een waxa aad soo dhaweeyayna talaabooyinkii aad ka qaadeen oo aad kaga jawaabteen een waxyaabihii qalqaldana laakiin waxa mudawili dawladdu markay ay soo saaris arintan in ay diyaar garow badan iska muuqa markaad fiirisid hadda go'aanka xal soo saarteen oo ahaa in qasrada dhexe ay ku dhacdo wixii dhaqaale soo aruurinayo haddana qaabka loo aruurinayo waxa mudda in shirkad aruurinayaan sida isku waafaqayaan arintaas waxaan rabi lahayn inaan faahfaahin aan ka ogaano tan daba raacsiisana waxay tahay arrimaha amniga oo qoseeya arrimaha amniga ra-iisul wasaare waxaad labadii sano dowladda joogtay ee heshiis amni iyo iskaashi ciidan la gashay dhowr waddan oo kala duwan Ethiopia Turkiga Masar hadda u dambeyso waxaa soo heshiis ah waxaan ogsoonahay inaana mid ka mid ahna baarlamaanka la geyn loogana hadlin sidee dowladda isu waafaji doontaa heshiisyadan faraha badan oo amniga la xiriira iyo iskaashiga ciidamada ee la gashay dhowrkan waddan oo kala duwan su-aasha intaa kusoo koobi lahaa aada umaadsan saddex su-aalood aan qaadanaynaa waxaan siinaya ninka ani maanaya kaa ka dambe qofka ka dambe بسم الله الرحمن الرحيم مركو ري والسلام يا منبر ان وزارة جمهورية فدرالك الصومالية مدن حمزة عبد بر شرف ان او تهي كدالير الصوماليات ان هل كان عاوا كو قابشو وقت قالي ان نو سورتو منبر او رنتي ايدن برامج كان فرصة نوسيس ان سو ابلا غري انيغو نافان شرف اي تهي مغايغو وا دلمر عدو مالين waxaa qabaa laba su'aal laakiin waa soo koobi doonaa ra-iisul wasaare anaga ka dhalinyarada naafadu lix tiir ee aan soo bandhigtay anaga ka dooda ka qabnaa waxaa ka qabnaa oo aan cadaaladda iyo arrimaha bulshada sanad walba ama bil walba waxaa laga yaabaa in la shaqaaleysiiyo dhalinyaro soomaaliyeed naafadu wax ku barata dalkeena wax meelin aniga shahaadada waatana jaamacada ka baxay 2020kii dalkan caqabad ku jirta aq wax bartay hooyo aabo oo iga dhintan Allaah u naxariistay igu dadaaleen meelo baa tagnay dadka ma dawarsanayna anagoo dhalinyaro naafa ah mise wadanka iska taariibna mise caawo shaqana siisa horta kow حقيقية رنتي
marka meel tagno waxaan la naafati waxmiidin qaban karno dawladdi adiga wasaar ka ah waxa dhaad marka aad xilka ku wariyaan dhaad waxa siyaasadu janaa ku galaad janada siyaasada ku raadinaysan marka soo koobayna tan xigto aa u dhaadacay dastuurka waaye dastuurka anaga manana qayb gelin hadaanuna dhalinyarada naafada Soomaaliyeed bari musharaxaan qaraba xisbiya raas raba inta wax ka raasana marka amaasi معروف معروف وحاسسة جبداس مرايد دولت جبداس حق أذية مر آه بسم الله الرحمن الرحيم مدعي وامر شريف حسن وحنا يا أرضيت وحنا دكتور جامعة جرين هوب وحنا روا مدعي وامر شريف حسن waxaan rabaa raisul wasaaraha inuu weydiiyo maadaama uu dhahay waxaan aadeynaa door shaqo fiicud ah hadana ay jirto yaani canshuurta iibka maxaa dul dhiga canshuurta iibta gobolka Banaadir oo kaliya ayagoon wad ognahay canshuurta laga qaado gobolka Banaadir in lagu masruufo gobolada dalka mise kama tiris yaani kama tirsamaya dawladda gobolada kale waxa ka admisaad ma sadda raisul wasaar saddex su'aalood oo qaadanayna saas aad baan ma santiin walaalkay shaatax gudoomiye shaatax oo ma santiyay hadii aad u fiirsatay go'aamada aan soo saarnay baiskoodu waxa weeye canshuurta waa inay wasaaradda maaliyadu jaan goyso oo golaato authorize gareeso qasnada dawladana lacagtu ku dhacdo hadii ay dhacdo shirkado intaas ka baxsan oo wax sharci darro ku shaqeeya waan de sharciga la marsiina laakiin annagu wixii ay ka calaaleen oo dhan oo 9 qodob ayay ahayd intay soo jeediyeen ganacsatadu oo ay ka sheeganeeyeen oo ay ugu dambeeyseen in laba canshuur la qaaday oo mid marka laga soo qaado xagga baabuurka hadana ex control mid kale lagu qaaday dhammaan waxa soo dhan wax xaqnay waxaan dhahnay waxba kama jiraan heshiisiyan burinay oo aan dhahnay waxba kama jiraan oo shirkada la galay waxaan filayaa hadda dib u akhriso warkaas waa cad yahay arrinta ku saabsan baarlamaanka la marin heshiisiga qaar kood heshiisiga waa marinay muhiimka aha sida Turkiga oo kale waa marinay baarlamaanka maxaan ku dhahaa in heshiisyadii waa weynaa heshiisyada qaarna waa heshiisyo ay wasaarad la gasho oo ka fudud midka ajendaha nationalka awata midna waa mid ajenda national awata waxa alla wixii uu nagu waajibiyay dastuurku inaan geyno baarlamaanka oo waxaan geynay iyo waxaan u sii wadna waay marka heshiisyo gaar oo qarsoodi ah oo aan dowlad la galeyno ma jiraan waraalkay dalmar oo mahadsan yahay waan uga mahadcelinayaa inuu yimid meeshan inta timid umbuu la mid yahay wax uu kaga bedelan yahay ma jirto dhalinyarada timid buu la mid yahay marka uu mahadsan yahay naafaha ahaado laakiin naafanimadiisu ma keenayso inuusan imaanin ma keenayso iyo naafaha ayay madax ahaayeen madaxna yihiin waxaan rabaa inaan sheego de inagu dalkayno ka hadlayno dalmarow waynu naqaanaa tabarteena waa naqaanaa awoodeena waa naqaanaa been baan ku sheegayaa hadaan ku ilaahdo wax walbaba overnight baa lagu haysiyaa lagu shaqaaleysiinayaa inta la maraya waxaan jirina ku sheega ma rabo inta shaqaaleysiinteenu ay koreyso aad bay u yartahay intaan shaqaaleysiina way yartahay inkastoo dadaalay oo aan ila 6000 oo macallinkeenay oo aan 10 aan dhahdo 10 dhalinyaro aan ciidamo u qoranay oo ay maxaan ku dhahaa dawladdu ay tababarto iyo qalabaysay iyo mushaarkooda iyo garaamyadooda wax oo dhan siisay inkastoo aan ambitious nahay oo aragti dheer leenahay oo wax kale aan raadinayno aad u dooneyno laakiin shaqaaleysiinta dhalinyaradeena aad bay u yartahay weyna kooban tahay
waxaan keenayaa duruftena oo ay tahay amni ugu horeysa horey baan anigu dhalinyarada u sheego waxaan dhahay qofka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay aqoon iyo shaqo marka waxaan u maleynayaa dhowr jeer oo dhalinyarada la hadlay waxaan ku yiri shabaabka dalka igala xoreeya anigana shaqo i weydiiyey marka hadii shabaab aan isdhaafino waxaan ku hubaa adiga iyo inta la midka iyo kuwa kalaba in dalkeenu uu ka badan yahay shaqaaleena ka badan yihiin waxaanan xoogga saarnay runtii inaan dadka nugul ee Soomaaliyeed inaan wax ka qabano arinta ay DBS-ka oo aad ogtihiin inaan hawl weyn ka diyaarino oo aan rabno hadii ilaahay dhaafo sanadka insha Allah 2025-2026 ugu yaraan 1 million oo Soomaaliya oo ila Soomaaliland ay ku jirto ayaan ka saari doonaa hadii ilaahay ADP iyo noloshooda ay ku nool yihiin oo aan u bedeli doonaa noloshooda nolol caadi ah hadii ilaahay ilaado idinka waxaan maalin hadda waxaan ansixinay sharciyadii taageerayay caruurta sharciyadii xuquuqda caruurta iyo da'yarta iyo kii ugu dambeeyay oo ah sharciga ama hindis sharciyeedka xuquuqda dadka naafada ah oo aan ansixinay oo baarlamaanku ansixiyay oo hadeertana aan rajaynayo insha Allah in sharcigaasi uu fari doono xukuumadda iyo dawladda iyo shacabka Soomaaliyeedba in naafada si gaar ah xuquuqdooda ay u helaan waxaan ka balan qaadayaa in mar walba aad qadiyadiinu ay hortaalo mar walba aan ka fakarayo waana ka fakara Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa dadka naafada ahi wixii shaqala ee soo kordha inaan aan qayb aan ka siino hadii Ilaahay ilaahdo waana ku balan qaadi doonaa hadii Ilaahay ilaahdo tiisana aad iyo aad baan mahadsantahay walaashay gobolka Banaadir waxa waye in anshuurta iyo gobolka Banaadir gobolka Banaadir dabcan culays badan buu hayaa dawladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhanba dul degan dhibaatooyinka ugu waaweyn haday qaraxeen noqotay haday amni darro noqotay ba ayada oo dawladnimada Soomaaliyeed laga dagaalamo caasimada ay tahay oo laga dagaalamay cadaw oo dhan ayaa runtii dadkeeda dhibaato far badan ayuu soo gaaray dawladnimada dadka reer Muqdisho price bay u hureen way ku mahadsan yihiin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan ku sheegayaa hadii ay dawladdi hore ahayd xataa xoog badnayd ee militaryga Muqdisho laga biili jiray dalka dadka oo dhan meeshan bay degan yihiin hantidii umada Soomaaliyeedna halkan bay taala shacabka Soomaaliyeed 3 million over 3 million lagu tilmaamana halkan bay degan yihiin dawladdi Soomaaliyeedna way degan yihiin oo aan dib u wadin barakaadkeeda kala wadatana ayadana waa degan tahay marka gobolka Banaadir culayskaas waa haya waan qiraya laakiin macnaheedu ma aha in gobolka Banaadir kaliya canshuur laga qaado waa dawladda Soomaaliyeed gobolka Banaadir kuma eka dawlad goboleedii jiray dawladda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin canshuur ay qaadaan amnigay sugan dadkay shaqaaleysiyaan infrastructures bay dhisan dawladihii waaye marka waa inaad ogaato yaani waxa waa kuwa dawlad goboleed laga qaadana qasnada dawladda kuma soo dhacdo laakiin dad Soomaaliyeed iyo dawladdi Soomaaliyeed qaybaheedii ayaa ayaguna ka amnigeedii iyo adeegeedii iyo maxaan ku dhahaa kaabayaashaadi dhaqaalaha laga shaqeeyay ma aha meelaha kale inay iska fafadhiyaan qudhoodu ma aha marka waxaan leeyahay isma diidayaan waxaan rajaynayaa oo aanana ku dadaalaynaa insha Allah in customs ka lamideeyo iyo in ay canshuuruhu ay mid noqdaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u sinaadaan wax walba waan rajaynaynaa insha Allah waan soo wadnaa waxa siisa Nikas السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا هو فرح سنة هنا مانتا عاو أن جانس كويلو أستاذ حمزة أنا برايم منستر كدلك هورنا اسكننا قاني أمان ضدك مقالة حقا اسكوي جقرنا هنا أستاذ كعليسات كفرق بدن مقالة كجرواق وشعبك أدب أودي دي جيري قاسة ودوين كالحرة مرق هاركو دوحون دي جيري عليسات مدادك كوهايان موي ودال الحرة هذا ما hal qof oo adeeganaya laga yaabo mool inuu ka adeeganaayo in 30,000 qofood oo wadadaas mari lahayd ama baahi gaar ah qaba wadada ka laabta la yiraahdo taas naftirkeed inuu culaysadkaas waxa ka qabtaa rajaynayna maadaama uu hore u soo arkay oo ninkii dalka joogay ahaa ee qorax joogta ahaa wali wadadka kale waa kimiisa culus iyo dadka kale qurbe ka imaadeen oo baahiyada kale dadka kale lama wadaagi karaan halkaas waxa la ku soo koobaya
أدون ماسية أو ما سنت أو جبادس السلام عليكم waa salaam ya rasuul saara ee xogaa naxtina ugu jirta oo liga meel saana kama hadlin magacaaga magacaygu waa faa'isa rasuul saara ee waxa weydiinaya su'aal ah ee ayaan hore qaraxa ka dhacay liido ilaahay u naxariisto dadka ku dhintay inta dhaawacan ilaahay ha bogsiyo sidoo kale qarax koor ee jiro oo ka dhacay ee weerar gobolka banaadir ee waxa dad badan ku dhintay dad badan oo ay ku dhaawacmeen laakiin waxa jirto wiilal oo la dagaalamay qabaarijta oo wiilna uu ku dhintay midna waa uu ku dhaawacmay laakiin haddu caafimaad qaba marka ayaan hore liido dadkii ku dhaawacmay wiilal baa badbaadiyay rasuul saaraha xafiiskiisa ku soo dhaweeyay oo abaal mariyay laakiin wiilashii ka dagaaltamay gobolka banaadir soo ma arkina rasuul saaraha wiilkii noolay ma uusan abaal mari ka dhintane yacni caruurtiisii xaaskiisa jooga waxba ma dhihin muxuu ka leeyahay maamaxsanta ديسن هذا ديسن هالو بسم الله الرحمن الرحيم ما يعيقوا السكرية سعيد شامع أس ديسن وحن كسو على سوماليا وامركي يقول رئيسي أن مقدشي مانا يو يران تدي إلا إما كو عندي نكا وين هذا ركسانا هاي وحوين حمي جيجا هيدنا مقدشي ما دو ما حقيقة وفرحت بيتها هنا لكل ما رئيس وزارة حمسة مقدشة مركز لشوغة هرقيسة يعني دليل رضا عن بعض ضدك سومال لنشوغة فكر قدم بيكا امسيهين اما كنت انحلقا فردية انت اسو ميسيج بيس هو دعايا ليلي هاي اسكيلالي قرحي ذا اسكيلالي ان الله هاي مدحدو شوكتو عوض اركسان رئيس وزارة وحن لشوغة مدو سوماليات بزر حمزة أنا هل ما سويتش ما قد بني يا أنا قد بني يا رمان ديت كديجن سومالان أنا وح سياسة كمالية وهاي وح وانا قنا يا أنا وانا قنا يا وح نقنا يا لبعض شان شو جا بزر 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 ساعدك وهم من بدش شو جا فرحت بقيت هاي إنه كلكم هل سؤال بكم يديني هذا سؤالش كوي ديني أحويان سومالان هشيس بلا سوق شيء إثيوبيا إثيوبيا هشيس كلا سوق شيء هدي أوفلو هدي أوفلو أو برنامج كاس أم هشيس كاس هير قالوا دولة سوماليا حاجة ده قرشة تقال مقالة ده واي والله سنتاي زكريا السلام يا استاذك هاد بو ماتسيني هاي ولالكي وارنتا كسابسان جيدتك الله حرحرو رنتي ورنتيس انا انت يلا صعوتنا وي اوغيهين هديهين امنية هديهين بروتوكول جيدتك الله حرحرو ادبانو لبسالة والنعبة هاي جيدتك الله حرحرو وحان فرا جيدتك حرحرنا لكن الهي امركي مركان لهو جيدتك حرحرنا دانا اصغو حرم باركا هذا أنا ضدك أنا هل كان أنا عاوف فديه وحنج أنا الله جيت كنا لحرن ما من سنين أو إحنا قنايا وحن قبى جيت كأو لحراي لب وين بولي هاي مشاكل بولي هاي نقالوه حد ما يا كويت وسوى حيلا ذن وحن تجي نيويورك مركا نيويورك وحن ركى جيت كلا حري ومحن كده مركا حيلا ذن سو ريد وزارة وضون وحد هذا جيت كحرن حمر كون نواكو هذا جدك وحري وبايدن بامرايا مركا ولا حري جدك حتى نجيب أنا لقى حري مركا جدك حريستيسو
dibay leedahay dhowr jeer aan tijaabiyay oo najid la xirin oo intaan ka soo baxay madaxtooyada waxaan tagay X control waan dhaafay hadal hadana waan sii maray ayda ku arfaadeen oo error daayay nafta ka baxday laakiin aniga waa ku raaxaysanay inaan jidka la xirin oo baawurta la shaqeeyay hadii marka runtii ma jecli waan dibsada waan kula qaba wax iska key bedelay ma jiro sidii baan u naxbaa jidka la xiro taas waxa rabaa inaan ku sheego walaashay faiza dadkii ku dhintay meeshaas Allahu naxariisto aamiin anagu waxaan un aad u soo muuqday oo aad idinku keenteen banaanka idinka keenay ileen internet waxaad ku keenteen moogtahay tiktokyadii video saddex wiil oo geesiyaala oo si sharaf leh oo runtii Soomaalinimo leh oo muslimnimo leh walaalahood intay ku soo noqdeen xilli adag oo fulay soo noqon intay soo noqdeen dadkoodii daldalaya oo qaadaya oo ku soo noqonaya oo qaadaya runtii mowqifkaas yaani insaaniga ah Soomaaliga ah Islaamiga ah ee quruxda badan ayaa waxaan u kaliftay inaan dhahno wiilashaas hal la keeno aan abaal marino aan shaqo siino aan hal la keeno haddana maxaan ku dhahaa walaashay ee wiilasha ay sheegtay ka dhintay difaacay waan isla sheegney laakiin waxaan hay'adahi iyo tiimki baan farnay inay hawshaas wax ka qabtaan waxaan rajaynayaa inay wax ka qabtaan kanoola waxaan rajaynayaa in la ii keeno asagana sidoo kale soo Zakariye oo qumaya siyaasadda ka fogaada adiga kala leen tu cabbi ku salaamaya Zakariye anigana halkan salaam waxaan u marinayaa dhalinyarada walaalahayga dhalinyaradeena reer Soomaaliland meel kasto joogan waa salaam halkana waa u marinayaa adna waa naga gaarsiinaysa sharaf bay noo tahay inaad walaalaha ahalkaagi dalkaagi caasimadaadi inaad fadhiiso dhalinyaradaadi inaad la fadhiiso karaamay noo tahay adigana qiimay ku tahay Soomaaliya iyo Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed ween soo dhaweysa ween jacayshahay dhamaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed aad baad mahadsantiin Zakariye markay timaado dhul Soomaaliyeed dawladan iyo dadka Soomaaliyeed gorgortan kama galayaan wax kasta waa noo furan yahay oo lagu difaaci karo wax kasta waa mid faa'iido leh waa ma santa waa ma santa ma leena waxaan rabaa inaan siiyo ninkaas xaq nin wakas igaalas bismillaah habeen wanaagsan waxaan u mahadcelinayaa member programkan quruxda badan ee ino soo rageliyeen inaan ra'iisul wasaaraha dalka aan caaw kula kulanno mudane Xamse Cabdi Barre isagana waa u mahadcelinayaa inuu ajiibo inuu shacabkiisa soo riimaado siyaasiyiinta inta badan lagu meeqaano dhaqanka noocan oo kale ah in madala sidan u furano kale in shacabka hor imaadaan oo ay dhahan su'aalana weydii magacaygu waa Cabdi Nuur Maxamed Xasan wadaad raakaxda ah hadii su'aasha aan toos u gudagalo su'aasha aan rabo ra'iisul wasaaraha inaan weydiiyo hadda toos u gudagalo mudan ra'iisul wasaare wasaaradda waxbarashada waxay sameysay dadaal badan oo muuqda hadii aan lahayd inay qaataan macallimiin waliba tira aad u badan iskuulaadkii dawladda oo la casriyeeyay howlaha soo dhan wasaaradda iyo xukuumadda si guud uga maaneeyaa su'aashidu waxay tahay wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumadda maxay ugu soo dhalan laadahay sida waxbarashada maadiga ay danta u saareyso waxbarashada diiniga ay danta loo saaro oo loo leeyahay in wasaaradda waxbarashada ay qaadato macallimiin dugsi quraan ah dhigto oo iyada ay mushaar ku heshiso waxa ognahay waxbarashadeena waxa aasaas u ah dugsi quraanka aasaas u ah dugsiyadeena sidee u dayacan yihiin meelaha ay ku yaalaan waa laga warhaya wasaaraddu waxay awooddaa inay system u diyaariso macallimiintaas yaani fan loo sameeyo dugsiyada laga dhigo bilaash marka arintaas adigana nin wadaad ayade waxa ka rajaynaynaa intaada bixin hooshaas in wax laga qabto maasata gabadhaas xijaabka madow
السلام عليكم رئيس الوزراء وكل سلامي إن مقعد سعيد على دها وحن ربينا سؤال شيء إذا عن قالوا إن وحن واحد علنا هرتا إن عمي وحن أركا إنه سكدة إنه جندر بالانس كسؤالها نوكل قوية مرك سؤال شيء إذا أيا وحكو سلسلة هاي أرنت أو هذا وزارة دي أو هؤلاء كإن عاد لبدي عاد كقعدي أركا دقت هل كمل عن كم وقله هنا كعويل هن decisions كذي أيا مسيح صبك وقبس تيم حاجرو لاجيكا يي explain كري أما سنتا وقف كأودم يا حسينا يا دو أوجي دي رئيس الوزراء اللي بعتنا عدالة دكيس تقول كايرا أنا قد بكو باي ما قاعد ما قاعد هو أبو كات عدلا وما سيني رئيس الوزراء مقعي وابوكات عبد الله عبد الرحمن وذن رئيس الوزراء ملقيكرا سؤالش ذا دا ستوسة أقلو ملقيكرا من رئيس الوزراء عن قبتين عشورتان أو إيبك سؤال شيء هذا ستوسع أقوله قرشة حكومة دان قرن وحكمتها إسكوفين لا شرط قاله إن له لا قرشة اسمها كقب سومي حكومة دان قرن ملدي كرا وح علاس قاله سارتي بلشة كنا جبل كبنادر أوكلية سيدا أن أقنا جناسي جبل كبنادر وحلاقي قاله عنشور حتى لافة دكدة أوكلية أرملا عنشور لو قاله sidoo kale ganacsigooda shatiga waa laga qaada hadana waxa la soo rogay ganacsiga anshuurta ganacsiga iibka anshuurtaasi dadka ma diidano laakiin hadana waxyaabo oo bedel aan mahaysan sida amniga wadooyin iyo maran iyo maaragtay culaysadaas dhaqaale oo maaragtay hadda waxyaabo suuqyada ganacsiga markii hore waxa loo iibgay jiray gobolada dalka hadda laakiin gobolada dalka waxa ugu maanaa sida burka bariiska xamar gobolada inta laga keeno kismaaye iyo xamar la keenaa marka mudane raisul wasaare hadana sidoo kale canshuurta hadda waxa la saaray wax barashada ma caruur badan wa haraan ma arag dhaqaale xumo ay ku dhawdahay wax barashada caafimaadka sidoo kale canshuurta waa la saaray okay ama sata avocat waxaan jeclaan lahaa intaan qofood marka qofku wax ka xulo su'aal cusub inuu weydiiyo su'aashaas waxa weydiisay gabadhaasa weydiis marka waxaan taas ku soo noqonayaa qofku dhameeyay hore barnaamij sir su'aal waxa ma san tahay walaalkay Cabdinaasir aad buu maadsan yahay waxaan taaliim wa taaliim ama waxa uu sharaf badan waa quraanka in la barto marka waan kula qabaa waan ka shaqeynaynaa inaan tacliimta ay si xoog leh uga shaqeynaynaa tacliimtu dhamaanteed waa tacliim waaye marka waana lagu soo dari doonaa hadii Ilaahay raado hawshaasna waa lagu jiraa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta intaba waan si xoog leh uga shaqeyn doonaa hadii Ilaahay raado dugsiyada quraanka iyo masaajidda waxay u baahan yihiin in la transform gareeyo nooc ay hadda inoogu shaqeeyaan nooc in aan faa'iido maaha weena soo aan faa'iin laakiin in horey loo mariyay u baahan yihiin marka waa untaab meelba waan soo soconaa oo soo gurguureynaa mooyee ma moogin si xoog laan isha ugu hayna arintaas waana sad sheegto waana ku mahadsantahay dareenkaas walaashii Saciido wasaaradda haweenka de horta qoyska waan niriyo wadamo badanna sidaas ay tahay oo waa la sheegaa oo wasaaradda usra waa aadi waa wadamada adduunka way ka jiraa usra ama family marka la sheegana hooyada kowka ah ayada hooyada iyo family kiin baa la yarweyn hooyadii iyo ilmihii iyo isku jira waaye hadii loo baahan yahay gabdhaha wasaaradda wixii ay qaban jirtay way qabanayaan waxaan rajaynayaa wasiir dowladaha iyo wasiir ku xigeenkuba gabdhaha noqon doonaan ilaa idinkiis marka inaan
كليجيت نما وزارة ده هدي بالربو قبر وزارة وزيرة وزيرة كلو قبل أنا ويجيران مركا وزارة قبلها أنا كل يوم نمين وشقين شري وزارة ده وحي وشقين ساعة بيشوف أوردن بيشقين ساعة دلان كيشقين ساعة حقوق إنسان كيشقين ساعة قبلها أنا كيشقين ساعة مركا قبلهم ما دحين وسارين سياسة دنا قيب حوج لكيهين وزارة ده ما قاعدي إن لهور مريين معنها ذو ما هين قبلها لو ديدي إن وزارة أيشان معها تاس أنت سانكدي لها عبدالقادر عبدالله عشورت يسكو فلانشة هرت يسكو فلانشة هذا قاله سيدبير كمية مادو لكن إن عن جد كي هاي نان كوشة جاية أو لسوف فلانشة هذا قاله وحن وحكومة داني وحي هير جلسي أو يسورت جلسي مدة دي لبده سنة هاي دلصورة عفاي إن الدخل يجودها كسر حرارة أي لحدني لح مليون أي كرو قاتو أو أي قدرته أنا 25% إن كرو قاتو دخلي جودها إنه وسح حروني وحي أودي يلتهي إن أيضا مشاهراتك هي خرشاتك الدولة ده إن تبا إن عنشورها ضد كيان الغي قاتو لو بحية إن جامها الله هرسنين أجنبي أي أودي مركا وطلابه عصب أو هري هذانا 1 بليونين عجلسين بجت كنا هري باوسيس عنا مركا إسكو فيلاشة دقارة وصوتنا إسكو فيلاشة دقارة عن وطنه إيه عن شور تدي عن هذه سمة قبانيس إن عن شور تكونسان كقبنه كونسان كمعناها وحواه عن شور طبعا شيء عن شور لقاعدو عنو 5% كير هذا وطن كسوه شو ونوشيجي لكن ماشي أقول يريد يا عن شور تلقاعدا 5% kiis maayo waan kugu diidanahay waxa ka yimaada halkan ka raqiisay waxaan ogahay double kiiska raashinka ee taga ee kismaayo ka baxa ka xamarta ka baxay double taga ka raqiisan sababtan waa ku sheegaa waa sababa jira marka labaduba way ka maxaan ku dhahaa way ka raqiisan tahay marka warka macluumaadka oranaya kismaayo ka yimaada ka raqiisan dib ugu laabo ana kismaayo ka yimid oo si fiican u garanay marka taasna waa marka taasna intaas aan ku sheegaya anshuurta meel badan baa lagu qaadaa hadda imika sheegtay waxaan u maleynayaa waa un sheegashooyinkii ay ganacsateedu ka sheegteen taana waxaan u maleynayaa waa sheegna wax xalinay waxaan rajaynayaa inayna soo laaban ilaa idinkiis maasantahay raisul wasaare waa maasantahay waxaan rabnaa intaanan wareega ugu dambeeyaan hal mar dad su'aalo gobolada nooga yimid inaan daawano بس عاب وقوانين سكولنكا رئيس الوزراء حمزة عبد البر محد إعلان له إنه ويدي ست سؤال سؤال شأن قوان عن ويدي له رئيس الوزراء وحي تاي واحد تصاب صن عشور تا عشور سواء الصور ودات كل صور تدوينها إيد هم ده الصومالية ده ولي كنول مقدشو عشور تاس أنا وحن قبلها إن لك الأسعار أو دات كان تبر تيار وحير كفا إذا وحي دلال إن أنا هذا لقول الدق دقين أمس حتى هذي وحلا صار عيو أنا سكومت لوجر دقين شركة ده هواوين وكله هذا وحلا يري 5% قفل بلاي قاعدة ده تكون جناح سق ومواد سنو ده قار وحواي 50% كيف إذا دند وحواي شن تاسير هذه نايا مركا شو أشي ده حقا إن عشور تاس دي بلوجو لابتو أو الرئيس الوزراء هاي أي ده كا تبر تير وح إن كسر دوا من بريس بيس عاور رئيس الوزراء حمزة عبد البر سؤال أجعلان له دينا ويديسو ما قاعد أذوق بلاوة بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد يقول لي عبد الرحمن محمد قول عبد الاسم قال لي هذا رواء السلامة رئيس الوزراء آد وشرف بدن واي وهالك رئيس الوزراء وقول لي أو كوب بلاوة ضي لا تاقا ما شاء الله رئيس الوزراء آد وما تسيها سؤال أسوي دينا الصقاء يمدح وينهيس دولة الصومالية مكرالية توقيتان كعيدة مدى إتوبية أو ماشى عركت السيمرايا إي إسبلارين تودا دولة الصومالية مكرالية سؤال شاسان ربا إن نويديو مدى حوينها فيس الوسارة والسيرة حل ديبان نظر فدرالك الصومالية إن إيقا سو جوابان أنا قو كوهالية عدك شعبك الصومالية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ra'iisul wasaare su'aalahan intaana ka jawaab maadaama su'aasha canshuurtaan dhowr jeer ka jawaabnay taa dambaan qaadanayna marka waxaan rabaa hal wareeg u dambeyn qaadanayna marka saasaan sameynayna soo dhowo waxaan jeclaan lahayn inaad topigyo kale aan ka fargarin السلام عليكم أسدقي سنة دوائي سؤال شيئا أن تصوغ لها يا مقعي وحال الله ليبان وما سنتهي هزر وزارة كسوق بكل دقفة سؤال شيئا لسي موتسا هذه السؤال شيئا ربتت إن لقود يشتو وقف كان سؤال شيئا ربها السلام عليكم البحنة ممرك وما سنتهي هزر وزارة كسوق بكل كان أقل سوق بكل شيء sidaad ka warheysid oo saaxiibkaygii xilliban maxamed haaruun hore u sheegay wuxuu dhahay in maaragtay canshuuraha hay'ad independent ah ay aroriso waana ka warheysay aniga waxaan ka imaaday kenya revenue authority wax la dhahaa canshuuraha aroriyo wasaarad maaliyadda dowlad aroriso mar hore ugu dambeysay waxay fududeynaysaa in oo isla xisaabtanka labo in aniga ganacsada ahay mana u maleynayo ganacsada diiday canshuurta inuu ku jiro ganacsatada waxa kaliya loo baahan yahay in la fahansiyo ee su'aalaha badan ay qabaan wax loogu qabanayo wax qabadka waaye in la educate gareeyo ganacsatada laftigood wax qabadka natiijo la tusiyo ama satali wax loo baahan yahay marka waa result ama satali waxa sisa ana qaybinaa gabadhaas marad asad ee ugu horeba salaama ra'iisul wasaaraha baad salaam magacayga maryam yusuf maxamed waaye waxa ah arday oo dhigata jaamacadda simad kulliyadda qaanuunka inta markii laga taga su'aasha qow waxay tahay waa sababta oo xukuumadda hadda dan qaran oo dawladda Soomaaliya ee dhalinyarada u sii weysan tahay xaqa ama miisaaniyadda ay ku leeyihiin siyaasadda wili lama arag dhalinyarada Soomaaliya hadda jaamacadda ka wada baxay ama qaarkood hadda jaamacadaha ku jiraan xubino muuqda kama laha siyaasadda oo siyaasadda kuma jiraan doorkeena siyaasadda aan ku lahayn aaway السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيقة وعبدالله اسماعيل المهد علي منبر وحان السلام يا رئيس الوزراء وسلام يا سلام عليكم أنا سؤال شيء إذا عنشور يلا عكم أصاب سنة وحان له رد الله وحيتها إتوبية وبدين الكين للسي وحان لي سنة هي دولة هذا سببت أي SSC قاتوم أي وقون سنوي سي أو أوضل استيد إيه ماغر awdal state the loose the win way ilaan dadkaas calankii buluug ee naga wada dhaxeeyay wataan halkan yaal rais wasaare taas waa very important tan ku xigtay waxay tahay rais wasaare adduunka innovation iyo technology ayaa la isku dhaafay oo dhalinyarada ay ka lacagaysteen laakiin ayaan dhigay waraaqan arnay oo bangiga dhexe oo idinka siimaada ka soo baxay wuxuu yiri cryptocurrency waan ka joojinayna wadanka cryptocurrency waa lagu dhergay rais wasaare marqaati loo la joogaa marka dhalinyarada inta shaqo kale loo raadin laa loo abuuri lahaa why a cryptocurrency u baangareynaysaan oo innovation in technology iyo loosameyn kari waayo aad umaasan tahay thank you hal su'aal kale aan ku darayaan ku soo xiraa awlaas السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقعي هو أبوكر أحمد عبد القادر كان الصعود جامعة أمد الصوماليات وان ومهد علني يا رئيس وزارها
dhalinyarada fursad u siiyay inay su'aalo ku weydiiyaan. Su'aashayda haddan u gudbo, su'aasha aan weydiinayo ra'iisul wasaaraha waxay tahay, ra'iisul wasaaraha maxaa kaaga qorsheysan musuqmaasuqa? Markii la eego hay'adda la yiraahdo National Transparency waxay soo saartay musuqmaasuqa kaalinta koowaad inay Soomaaliya kaga jirto. Maxaa Soomaaliya kaga qorsheysan ra'iisul wasaare? Maxaa laga bedelay musuqmaasuqan? Wax walba in adeero yiri musuqmaasuq iyo qashina wax walba lagu sameeyaa, maxaa qorsheysan? Okay, waxaan sameynaynaa su'aalaha halkan ka qaadanayna kadibna ra'iisul wasaaraan siinaynaa. Hay sii daa markii. Maxay ku hadal ahaa degmada Udur gobolka Bakool? Anoo magacayna Raab Deos Noogor. Su'aal gaaban may weydiiyay dawladda Soomaaliya lama jaro lama sanay jarta? Ra'iisul wasaaraha lama sanay jara. May su'aal oo ah ra'iisul wasaare adoo gobolka Bakool aan dhalatay yek reer Bakool aad aanu koo tiriyaane oo noo go'doonka jarna gobolka Bakool mudnaantii uu koo fadaanay koo waayna may gobolka Bakool aan gobat. Wal yari wal badan walaal geey ko dhiibishil in taabo Jesus Jesus Arakas su'aasha reer Bakool. Way wa ma santiin? Adal ma santiin? Su'aashi la xiriirtay canshuuraha waxa moodaysa walaalkeeni halkan inaga weydiinayay malaha in ay iska yar qasan tahay canshuurta hadda cusub marginka la dhajiyay maxaan ku dhahaa war ka yimid maaha canshuur ganacsada yar iyo ku weyn la yani waxa way shacabka Soomaaliyeed bay saaran tahay intan ay saaran tahay biyaha cabayaan bay saaran tahay laakiin qofka ganacsada ee dukaanka lama saarna taariikhdu u fahmaa raba shacab Soomaaliyeed baan shuurta bixinaya markay u dambeysa qofka ugu yani fine the end user ka ugu dambeeya qofka way qofka ay lacag fuuleyso qofka ay tahay inuu ama ka sheegto ama ku sheegto kaas weey laakiin qof ganacsada asaga wixii soo haysta taa intaasan ayaan dhihi lahaa ciidamada Ethiopia ee jooga dalka markii hore amison bay ka mid ahaayeen waad ogtihiin qaarna nan amison bay ahaayeen oo waddanka way joogeen sayrabaan baa ku joogan hore waana naga horeeyeen oo arrimo hore ah laakiin hadaan oo caalamka waxaan u sheegnay cid walba u sheegnay Ethiopia hadii aysan MOU gan ka noqon mission baa soo socda yar oo tiradiisa kooban oo insha Allah markii sanadkan uu dhamaado ciidamadan faraha badan ee Amazon way bixi doonaan mission kooban oo ilaa iyo 12,000 meelahaas ah oo waxyaabo la yaqaan oo 1-2-3 ah qaban doona ayaa soo hari doona mishinkaas hadii aynan ka noqon MOU ga Ethiopia si aad ayna uga noqonin oo san ixtiraamin oo san respect garaynin midnimada iyo gobnimada iyo territorial integrity ga Soomaaliya kama mid noqonayaan ciidamada Ethiopia hadii ay si joogaan magac kale yeelan doonaan taas waan u sheegnay adduunka dhan waan u sheegnay ayagana waan u sheegnay cid walbana waan u sheegnay taas marka waa ciidamada Ethiopia iyo maxaad ka yeelaysaan ninka odayga halkan uu ka soo jeedinay aad buu mahadsan yahay dareenkiisana uu ku mahadsan yahay Revenue Authority hadii aad akhrisay heshiiskii NCC ee Baydhabo sanadkii hore heshiiskaas waa oo arrimaha federaalinta maaliyadda waa lagu soo heshiiyay sidaas ayaa heshiisku u yahay waxa dhimanun hay'adihii inaan abuurnaan oo dhiman marka dariiqii baan ku sii soconaa laakiin kaas waa heshiiskaas waa samaysan yahay Maryam dhalinyarada iyo miisaanka siyaasadda anigu caawo dhanba waxaan halkan la fadhiyay waxay ahayn lahaa markii horeba idinku bilaabay idinka idin soo celinaynaa awoodii idinku istoorta marka taas naga la shaqeeyay inaan awoodi idin soo celino baasha ay dad yar oo kooban u luqun jibaadnaato taa naga la saara meesha aynu soo ceshano dhalinyaradu ha soo ceshato awooda dhalinyarada miisaanka siyaasadda iyo meesha ay rabaan ma istaagayaan hadii aysan codkooda aysan ku ciilbixin oo aan laga deynin nidaamka indirect elections ka aanu bixinay shiddada ah hadaan laga deynin marka annagu ka xukuumad ahaan
waxaan ku taaganahay aan ka shaqeynaynaa marka isku meel baynu taaganahay aynu iskaashano ka shaqeyno ayaan ku dhihi lahaa aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Dr. Cabdinaasir Soolo waa mahadsan yahay de waxa waye waa Ethiopia uu xaraqsan yahay intaan baas ka dhihi lahaa maxaan ku dhahaa arinta khaatumo iyo outer state buu yiri khaatumo horta waxaad ogaataa dawladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dawlad u tahay waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa khaatumo waxaan u maleynayaa markii ay dadka deegaanka oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fariisteen oo go'aan gaareen dawladdu waxaan u maleynayaa mowqifkeedu waa dawlad warkeed qoraal waxa la jira war dawla warqadu ku yaalaa waxaan u maleynayaa warqada inaad ka akhrisay marka labaad hadana waxaan filayaa mowqifka dawladda inaad warqada ka akhrisay hadii aad leedahay ma state loo aqoonsado state-ka hadasi wuxuu u baahan yahay waad ogtahay oo conditions uu leeyahay iyo talaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan marka geedi socodkaas ayaga iska leh laakiin anagu intii nooga ekayd ahayd in ayagu markii hore ay ku dhawaaqeen waxa ay ku dhawaaqdeen waa aqoonsanay waana aqoonsanahay waana kala shaqeynaa laakiin waxa waye wixii inta ka soo haray waxa waye dadka deegaanka ay u taala arinta outer state anagu de waxaan u maleynayaa is different arintaasi waxa waye waa arin aanan kulli adiga iga warantaan maleynayaa laakiin dadka Soomaaliyeed reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaala ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan waxa la wixii jira ee midnimada way jirana in dadka Soomaaliyeed ee dawladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay waliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed ogtihiin ee reer koonfureed aad ugu tanaasulaan diyaarna u yihiin inaannu taa anaguna ku hoggaamino dadkeena oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino waxaan rajaynayaa hadii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaan Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaal ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno taas aan ka shaqeynaynaa maasanta khair bakol ha warunta arintaas anigu waligaa fiican yahay arintaas ada ku fiican laakiin waxa waye waxaan jeclaan lahaa inay qolada bangiga iyo wasaaradda maaliyadu iyo hay'adda NCA oo hawlahaas noo qaabilsan inay bal arintaas caawil ay weydiinayo way arkaan waqaarna way joogan ba laga yaabaa inay dib eegis ku sameeyaan waa maasan tahay arinta ku saabsan bakool oo go'doonsan waxaan horta halkan runtii aad uga amaanayaa dadka reer bakool gaar ahaan dadka reer xudur oo geesiyaal ah oo in badan ay meesha ku go'doonsanaayeen haddana uga dhaartay areadaas meeshaas nimankaas ay joogaan iyo meelo u dhowba inay nimankaas qawaarishii u soo dhawaadaan oo difaacay qorshaan leenahay qorshaan wadnaa Ilaahay idinkiis oo si xoog leh u socda qorshahaasina wuxuu ku taagan yahay meelaha ugu horeeya ee xisaarka ama go'doonka laga qaadaayo ee la xoreynayo areadaas waay marka insha Allah waxaan leenahay sabra sidaad u samirteen u samra geesinimadaad kula dagaalanteenna si wada oo kula dagaalama iskana celiya aad iyo aad baan idin salaamayaa oo aad ku mahadsantiin aan leh waxaan rajul wasaaraha waxaan ku dareenaa hal mar kale idin soo xirana nikaas oo dagaasi nikaas ninka ku aqfadhi ninkaasi marka hore assalaamu alaykum marka hore assalaamu ya ra'iisul wasaaraha waa habeenkii ugu horeysay aan la kulmo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ra'iisul wasaare magacaygu waxa la yiraahdaa abukaate maxamed abdi kadiir
كلا ترسن بهلا قرينا لا لنا حفيز قرين بدنا يعني معلن جامعة عددنا مرنا حلك سوا قبتي قدومي محكمة قبل أدو فهم سن حفراء شرعي سوماليا يدبك سوماليا شروع لكاستو مركا بدنا قد بدنا محايته والرال نقو بدنا محكمة جونا قدومي قصر هنا مركا من الرئيس الوزراء وحان سؤاله قاد وساريهن حق عدالة قصرك سدان أقنا هاي الدوية دا طلابة وهو الرئيسو الدوية أي كهر كشو وحال أن رول أوف لو رول أوف لو نوحا أصلوا شرعي وحان شرعي هنا أنت بدن الدوية دا هدي لقو دقاقو وحا بدن دعضو جلافوين بدن سياسيين تا يجدك أن بدن شروع دا أدو إلا هدي شرعي غا مركورة أن يعني هي أتكستو لديسايو أما أتكستو لأبورايو سؤال إن وقو الصعداء وحا أصلوا إن شرعي لسمايو أو شرعي يكون سنتهي سؤال شو قرأسو أن ويدينا وحاو واي واسدح سؤال أصدر ساران واي وقت هل سؤال أفكات هل سؤال لا هاي وقت آدو يري هاي سؤال شو هذا كنوية آدو ما سنتهي سؤال شو أن ويدينا وحاو واي مركو قرأسو سؤال شو حقا حقا دريق دريق يمبر إسا سببتو آقرانا هاي وحان ربا إنا وحبادن إفتيميو وزارة إفهم هربا راللقو سؤال شو وحاو واي رول أفلو ما داما أجرتو سوماليا وحا انت بدن حوغ لسارا فلنت ايقر ايو بارلمانكا هادي سي اهان لو سيفي ايو بارلمانكي ايو فلنتينا حبراعة الدنيا دا او دقانتو اني كلا مدح برنانا دان وحلو يقان separation of power وحلبك الصوماليا ومد اوه ريسا انيقا اهان شرعان اسلينا هاي تاسو عايز دولي دا مركا محايك اللي هذا هاي هادا سيفي ريسانا دستوركا قضبكا سغاشن ايو تلدو فرقاد اللبات وشيغا ايو ان حكومة مركي لا أسعسايو وعديقة برمناس برامنستر أوتهاي وحاكو قرن إن لغاسة دحسارة يقاركم يوضا بارلمانكا تاسو أي إلت كوتهاي دولد نمدا إلو يقان رول أفلو ودستوركي قرن تحوغا قدر أجرو هل نغو حير أما ستة وحير وحان قد بها الكاس وزاران ويدر هل نغو حير سؤالك لا يسعطو وحير هل نغو عمي وقت بدنا قادتي غرسوركا بدك لا غرسوركا او سعود رال لو عمي رال لو خير غرسوركا غرسوركا وهل دقيقه هل دقيقه سي بدك هل دقيقه معي 10 سكندز واش 10 سكندز اوكي مده لواد ان ويدنا وحا واي وا ما حي ان تيرك لواد اي حكومه او دغسن اي اه ان لا دسو حنان عداله اي غرسور وما سنت سوماليا الى افكاتو ما سنت وما سنت ما جعل سؤال شيء استريد نقطه دات كانوا يدل جعما وتاجين نيكاس سي انا ماشي معمولاي انا معمولاي سي نيكاس لو سؤال ودي نظام نيكاس سي نيكاس سي نيكاس سي نيكاس نيكاس نيكتاين سي السلام عليكم دمان وعسلامه يا وزارها هذا كو سلامي وزاري سؤال شرط مقعي وعبد الرحمن جامع معل كان صعد بعض وحبرشلا يوشتريتك سؤال إذا وحي قصص وحي تاي الوزارة وحبرشلا سنوقن هايوا معلمين بدن يقاضي هذا المعلمين كلنا قاضين يسوا أي قصص شايسي وحاجر تمركا برايف السكتر كا تو برادا يو وحياوها وزارة وحبرشلا بحسو يببلك سكتر كيس يسوا محي وهل أيهين صوت حي تاي برسو ماليو ده معلك برافت كشغينا يو سيدو كلانتان ميتك كلانتان ببلك كشغينا وبرسو ماليات مركا محاو قوشو سن وزارة دوح برشادة إن برياش كلانتو برافت سكتركا إن معناها دنك أسي إتو برادة إيه لا يا معلمين ببلك سكتركا محاو قوشو سن هذا كو سلام يا قبدا أسي هذه إفريس قبدا أسي بسم الله مرعي قوى قمر وحاها أرضيتك سوقال الجبسي جامعة مقدشو سندو مركا يدلو دكون لباتاني سدح مركو روح أشرفي أنا كسو قيب قلو مدش منبر وأنا مركو أقوه رئيسي وأنا كسو قيب قلو قوب وحاذر كوية هاي رئيس الوزاري حمزة عبد بره شرفي إيتا هاي سواشيد هدية أقو دك قلو وأقوم هاتسين رئيس الوزارة وحاور هاي أنا قدل نيرد وشقالي سين إنا هنا لدقال قلان هذا هو ناكسنتهاي بلسي ولي واحد جرتاسي معناها مضح كتابة شاو دولة ضد بالشقالي السياء
dad kale shaqaaleysiinayaan waxa lagu shaqaaleysiyaa ama xil dibaana u qaraaba wasiir u qaraaba ama xubin kasta oo dawladda ku jirto qof bay keensata hatta marka si public ah loo soo bandhigo qof walba qofkiisu dhaha halay madax taabto marka qofka aan qof dawladda ku lahayn yaa u maqan su'aashaydu waa intaas waa ma santa eeg waxaan rabaa mikrofoonka markii sawreji هذا سؤالي نيو دي كل يوم كذا فرحت سواء مركي قفا سؤال سينايا قفا سؤال سيني سيناي كل كم هو ذكرين نيك أسي مرايد دوت نيك مرايد السلام عليكم مقعي وعلي رادا عبد الستار حسن علي صدني لحسن انجرا وحان وشرحنا هاي مدعوينا كون فرق البيت waxaan rabaa su'aashaydii inaan siyaasad ka dhigin oo aan ka dhigo mid cadaalad midna caafimaad sababtoo ah siyaasad aanay iga buuxda haday wax tarayso tan caafimaadku waxay tahay too su'aashaad u gal hal su'aal ah tan caafimaadku waxay tahay dadkii gobolka Banaadir magacyadoodii tiradooda soo sheegay ay dhisa laga halay liiri isbitaalkee la geeyay waa maasata markii tan cadaalad rabaa إن السلام عليكم مدن الرئيس الوزراء مقعي محمد سعيد يوسف جوجو قروي دان هاي إن السلام عليكم مدن الرئيس الوزراء إن السلام عليكم مدن الرئيس الوزراء مقعي إن السلام عليكم مدن الرئيس الوزراء مقعي محمد سعيد يوسف جوجو قروي إن السلام عليكم مدن الرئيس الوزراء مقعي محمد سعيد يوسف جوجو قروي حدان هاي شعبيا رير بنتلان وحانو دريمينا إن حكومة دادون عنقبة تيسي ومشاريع لديقها عالميا ها بنتلان لوغو تلقلي هرمرين تاها أدكور استاكتين حال نوعية يا وهايسان ما داما إسكرنا فوحك لي عاد إنوكو مشاريع دي أدكور عنقبة تيسين هدي أريما السياسة دي تيران ما هن مشاريع الدقيقة إن شعبك دذكر البنت لا حق بيقوله إن حقوقه ده عالم كوجود تلاقيين يسوق قرتو سبب هذا وها قردامي سنة أما وجود جسان قرر ما إنه مارك حل نوعي سؤالها جوابه ده إياه سوق الجبين تاد أوكي وياي ما مسنتهاي أدبل ما مسنتهاي أوكي أرنت أبوكاتها waxa ka horaysan soo dhaafay arin musuqmaasuq ah oo ka hadlay wiilka dhalinyarada waan isku qabanaya waa arintii rule of law waa dawladnimada abukaataha soo sheegay in power hada la kala duwo separate of power la sameeyay ayadana waa sidoo kale waa muhiim halka arina intiisa badan de comment iyo tusaaleyn bay ka ahayd laakiin su'aashiisa uu qabo oo ah in ay fiicnayd in qof baarlamaan ku jiraay oo san xukuumada gelin dad badan oo Soomaaliyeed ba qaba anigu waan joogi jiray oo civil society ka iyo dadka aqoonyahanada intaba waan ku dhex jiray halkana waa fadhiyan diin iyo waliba saasum baan dhigi jirnay yaan la isku dhex darin hal kala duwo waxaan rajaynayaa aragtida hadda soo socota iyo habka siyaasadda dambe ay noqon doonto dawladda dambe waxaan rajaynayaa hadii la adapti gareeyo dastuurka iyo siyaasadii hadda inihi amendment ka lagu soo sameeyay waxyaabaha lagu soo daray baa waxa kamid ahaa in ay xukuumadu separate ka ahaato arrimaha baarlamaanka oo ay ka duwanaato oo uusan qofku labadaas uusan isla geli karin hal mar marka taasna waxaan filayaa in dawladdu wanaag inay kamid noqon karto waa kugu dhawaan kugu taageersanahay arinta macallimiinta gaarka intaan horta intaa ka dhaxfixin arinta de musuqmaasuqa wadankeena musuqmaasuq waa ka jira adduunka oo dhanna waa ka jira innaga oo de hay-adaheennu ay jilicsan yihiin in fara badanna de uba cidla inagu helayay oo ay meel cidla u fafadhinayna
way ba ka sii daran tahay laakiin waxaan marqaati ka tihiin muddadii koobnaydan joognay inaan intan la dagaalami karay la dagaalanay waxaan ka soo saaray shuruucdii ugu badnayd waxaan garsoorka dadaalka aragta la geliyay waxay gaartay dadkeenu in maxkamadihii lagu kalsoonaado uu joogaa abukaataha waxa waaye in dad soomaaliyeed oo sharaf leh la eedeeyo inay maxkamadaha hortagaan inay beri noqdaan oo maxaan ku dhahaa ay beri ka noqdaan oo waxba lagu waayo in wax lagu helo in wax fara badan aad arkayseen oo socotay intaasoo dhan waxay naga ahayd inaan la dagaalano arrinta musuqmaasuqa waanan anigu waxaan u arkayaa arrin waajib diiniya oo islaamiya inay tahay in lala dagaalamo xaraanta de waa xaraan waxaan la dagaalamay marka taas tabarta dowladdeenna iyo hay-adaheennii oo weli jilicsan ayaa keenaya arrinta ku saabsan arrintan transparentyga iyo international transparency hay-addaas ay sheegtana waxaad ogaataa in fara badan oo ka mid a kuma salaysna waqaaci saxa laakiin waxay ku salaysan tahay waxay wataan criteria iyo hay-ado hormaray procedurekan ma martaa markaad wax samaynayso sidan ma martaa adduun hormarayna way ka yimaadeen way haystaan haddii taa lagaa waayo wixii adiga waa adaa lagugu xisaabinaya marka taa marka halbeeg inoo ma noqonaysa halbeegeennu waa kan inagu samaysanay xaqiiqada aynu nimaadno in wax laga qabtay shaki kuma jiro laakiin inuu weli jirana waa la hubaa waana la sii dagaalamaynaa haddii ilaahay yidhaahdo ardaydii halkaas walaashay qabar waa runteed arrinta shaqaalaysiinta dalka waa arrin aan habboonayn sidii saxdayna aan ahayn shaqaalaysiinta waxaa la rabaa shaqada in loo tartamo waad ogtihiin dalkeennu wuxuu iskaga salaysan yahay nidaam la yidhaha 4.5 wasaaradda reer hebel baa lahaa hebelkan reer hebel baale kan reer hebel baale dhabarka taabadkaad sheegayso waa sax ay sheegayaan dhallinyaradu waa wax jira laakiin waxaad ogaataa annaga waxaan naga go-an inaan taas la dagaalano arrintaas waxaan samaynay oon diyaarin hadda ka hor xukuumadihii naga horreeyey marba isku dayeen arrintaas waad ogtihiin waa socon weydi markay lafahoodii u cabsadeen inay la rido ayay ka carareen oy ka noqdeen annaga waxaan diyaar u nahay inaan ku dhacno xata waa samaynaynaa waxaan rajaynayaa inaan gaarno ilaahay idankiis waana soo bandhigaynaa maxaan ku dhahaa sanadka soo socda inay ku bilaabato in shaqo kasta lasoo dhejiyo loo tartamo dadku ay weliba haddii aan soomaali lagu kalsoonayn cid kale xataa aanu sheegnay noo qabatee waxa waaye laakiin si midaysan oo loo dhan yahay oo loo siman yahay oo aan cid gaara lagu qori karin oo loo tartamayo ayaa shaqooyinka insha allah aan idiin ballanqaadaya sanadka dambena ku bilaaban doonaan haddayna ka soo hormarin arrintaas qofku marka inuu imtixaan galo tabartiisu meeshay dhigto inuu la tago laakiin inuu maxaa taqaanaa inuu aado yaa taqaanaa yaa tahay inuu ka baxo ayaan rajaynaya haddii ilaahay yidhaahdo arrinta dee cabsatar aydiska ilaahay inama tuso cudurada xunxun marka waxaan rajaynayaa gobolka banaadir iyo malaha su-aashaas ayay ku habboonayd maxaan ku dhahaa laakiin arrinan hadda aniga haddana kaga jawaabayo amay ku haboon tahay maahaan u malaynayaa maxamed siciid oo halkaas ka hadlay reer puntland aada buu mahadsan yahay arrintaas ah dowladda soomaaliya dowladda federaalka cuna qabataysay mashaariicdii puntland dadka soomaaliyeed baan rabaa inay garnaqaan cidda cuna qabataysay iyo cidda kale tusaale ahaan macalimiin baan qaadanaynaa soo maaha dowlad goboleedeed u qaybsanyi soo maaha 400 soo maaha sow dhallinyaro shaqo helaysa ma aha ma nagaa diidnay yaa diiday yaa ka cuno qabatay waa mithaal yar weye waa mithaal yar projectsko dhan dhammaan brojectiyada dalka yaallo oo dhan ee dalka ka fula oo dhanna waa sidaasoo kale halkaasoo kale waay ama askari la qoraya ha noqoto ama macalin la qaadanaya ha noqoto ama jid la dhisaya ha noqoto ama xoolo la daweynaya ha noqoto wax ama ceel la qodaya ha noqoto dhammaan halkay meeshaas sida loola dhaqmin baa kuwa kalena loola dhaqmaa marka
walaalkay halka is weydiinay waxa weey ilaahay subhanahu wa ta'ala markii uu yoom badar ay dhahan qultum anna hada maxayde maxay ilaahay yiri qul huwa min indi anfusikum idinka isu diidan anaga ma diidanin idinka diidan ee mashaariicda waxaan leeyahay dalka yaan la siyaasadeen mashaariicda yaan la siyaasadeen dadka loo ogolaado dalku muxuu mashaariicdu ay ku hirgelayaan dadku waa inay aad u fahmaan mashaariicdu waxay dawladda Soomaaliyeed federaalka ay waxna ayada ka soo shaqeysa caalamka ayada ka doonta ayada ka keenta 70% budget keenu waa mashaariic ay caalamku bixiyaan caalamka hadii laga keeno dawladdu waa la xisaabtama accountability way accountable waa nahay caalamka waxaan u baahanahay meesha la geeyay dawladdu ogtahay waxa loo baahan yahay auditka xagga joogay auditkan uu la shaqeynayo waxa auditka federaalka la shaqeynayo xagga joogay wasiirku wasiirka uu la shaqeynayo agaasimuhu agaasimuhu uu la shaqeynayo hadaan saasi dhacayn sidee mashruucyadu ku soconayaan hadii la yiraahdo agaasimaha halkan ma imaanayo agaasimo waaxid hata looma ogola iska dhaaf wasiir iyo agaasimo guud iyo hebele iyo iska dhaaf agaasimo kamida dawladda Puntland hadii la yiraahdo xamar ma iman karo hadii la yiraahdo ku halkan joogay xagga ma tagi karo wasiirki tagi karin agaasimihi tagi karin agaasimo waaxid tagi karin oo coordinatorki project uu tagi karin oo uusan xisaabiye tagi karin oo uusan auditorki tagi karin yaa mashaariicda hortaagan marka idinka dadka Soomaaliyeed ba oo ay reer Puntland ku jiraan ayaa garta la weydiinaa garilo islaam Soomaadiin garilo islaam ayaa la weydiinaa walaalahay waxaan rajaynayaa madaxda Puntland inayna mislead gareen dadka oo aan waxas loo sheegin laakiin waxa saxdaana waa sida dadka in loo ogolaado projectiska siyaasada rabta aaminsano adigu hadaa rabta meesha jirto laakiin u ogolow dadka inay projectiyadu u tagaan u ogolow anagu marka intaas aan taasna leeyahay waxaan rajaynayaa inay inuu walaalkay Saciid inuu si fiican u maqli doono ee si fiican u dhageysan doona ama u fahmi doonaan ayaan rajaynayaa marka intaas waxaan filayaa inay su'aalihi ay ahaayeen Rajul Zaar saacaw aad baan horta markii hore kaaga mahadcelinayaa inaad ka soo qayb gashay madasha minbar sida arkayse madashan caawa waa wada dhalinyaro qaabka xitaa interaction ka u dhacayo waa sawaxanka waa taageerada waa sacabka marka way ka duwan tahay markii dadku waaweyn isku imaneen markii ina aad ugu soo dhawaatay dhalinyarada waa su'aalooda toos waa qaadat ku gobolada joogay iyo ku madasha joogay aadan kaaga mahadcelin waxa kale oo arkayse prime minister in dadka Soomaaliyeed ay canshuurti xoog saarayaan arinta security markii hore dibka ku ayd hada canshuur noloshii markii dhaqaalihi baa laga hadlay dadkii sidii noloshoodi isku bedelay sidii dal caadi aan soo dhawaana sidii aad sheegi jirto kale markii mar hada dhaqaal laga hadlo ma fahanta markaa wadamadaas la joog waxa ugu weyn laga hadlo waa shaqaaleysiin iyo dhaqaale waa labada su'aalood caawa hada halka dul tagneyd markii waxa rajaynayna halka inaa ka qaadataan in policies-ka dawladda dan qara labada sano u dhiman inay ku fuliso wixii dhalinyarada Soomaaliyeed ay marka waxaan ku siinayaa inay gabagabadii aad qaadatid soo dhaw waa maasantahay waxaan mar kale runtii u mahadcelinayaa madasha waxaan u mahadcelinayaa wajiyadan quruxda badan ee gabdhaheena iyo wiilasheena iyo aqoonyahanadeena ee Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo inta ina daawanaysay inta ina maqlaysaba runtii waa u mahadcelinayaa aad iyo aadan idinka mahadcelinayaa walaalayaal waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo wadankan Soomaaliyeed ayna noo leenahay dadka Soomaaliyeed anahay isoo warramayno meeshan ka nimid iyo meeshan marayno iyo meeshan aanu socono waan isoo warramayna laakiin meeshan ka nimid iyo maanta intaan joogno intaan wax loognahay waxaan u baahanahay isbeddel dhaba waxaan u baahanahay dadkeenu inay ogolaadaan u diyaar garoobaan sidii hore aan ku jiri jirnay weyna inama anfacayso waxaan u baahanahay inaan iska bedelno sidii hore waxaan u baahanahay inaan ogolaano inaan ka baxno circle-ka aan ku wareegayno iyo igu sintaan sheegay siyaasad ahaan marka la joogo oo aan dadkeena ku celinno awoodan dadkeena ku celinno waa qodob waxaan u baahanahay dhalinyaradii way joogan waa kuwan inaan hal xaqiiqo isla fahamno war dalkan
adduunka dhan soo socda waa wadan rich ah waa wadan ilaahay uu ku meesha uu ilaahay dhigay ay tahay meel strategiga wadankaas marka adduunka dhan soo socdaay wuxuu rabaa in uu xoolihiisa gashado oo deedna shaqo abuur dhaco oo aan barwaaqoona ayaa adduunka u soo socdaa annaguna aan rabnaa oo kala faa'iideysano waxa ku xiran marka amnigeena inaa wax ka bedel war hadaan wadankan amnigiisa laga wada shaqeyn oo aynu balaayada hoosta inagaga jirto oo aynaan nimankaas isdhaafin halkan baan taagnaanaynaa waa inaan amniga ka shaqeynaa marka aan amniga aan si dhab ah uga shaqeynaa dhammaanteen online ugu mashquulin wax kale amniga number 1 waxa kale oo laynaga rabaa oo laga maarmaana dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan qabyaalada qabyaalada oo dawladeenii hore dumisay oo ina soo daashatay oo meel walba ina gaarsiisay oo nidaamkeena kharibtay waxaan u baahanahay inaan ka baxno waxaan kaga baxaynaa politically markay timaado waa inaan ahzaab aadna waay waa inaan 4.5 rehebel ka baxna waay waa in walaalaha wada jooga ee halka kursi isku haystay rehebel ay isku dhintay isku qoomayoobay inay kala nastaan waay oo ay xaqooda kala qaadaan oo adduunka kala aadaan oo Soomaali kala aadaan iyo ahzaabtay kala aadaan waay waxaan u baahanahay in aynu maanta midnimadeena inaan xoog saarno fredka ugu weyn ee dalkan hortaagan marka laga tago nimanka argagixisada ah waa midnimadii dalka oo khatar ku jirta oo maanta aad arkaysaan inay dawladda leeyihiin annagaaba iskalo waan goosanayna oo nin Soomaalihi inta dhigriday uu saxiixay oo dhahay waxa rabta samee halkaas aan marayna marka waxaynu baahanahay midnimadeenii meel kastoon joogno inaan baadi goobno oo aan xoojino ayaan u baahanahay si jiritaankeenu uu wanaagsanaado waxaan u baahanahay dawladnimadeena inaan adkayno oo aan ogaano dawladnimada ayay ku jirtaa wanaag oo dhan inaan adkayno arinta siyaasadu waa arin qof waliba bari kimid baa imaanaya maanta mid kale laakiin hay'adaha iyo dawladnimadeenu waa inay shaqeysaa marka waxaan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa guul waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad iyo boqolaad ba dadka halkan jooga caawa isugu yimid ee dhalinyarada ee wajiyada quruxda badan leh ayaan u mahadcelinayaa markaan insha Allah sanadkan sanadkiisa kalena sida aan idin sheegay sanadkii horeba halkan iyadoo dadad kale ay waardiinayaan aan u yimid sanadkan sanadkiisa kalena waxaan imaan doonaa annagoo waxyaabo kale ka sheekeyn doona hadii la yiraahdo oo horumar marka guul baan rajaynayaa aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa mahadsantihiin saas ayaa u tahay baan li ka noqdo qofka codkiisa gaar weeyday saas ayaa nagu xiramsan marhadu rabbi ma tanasiyay aashaa ya